السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو هلا صوبت ولا لا صوبت وردك دقوية صوبت ولا لا صوبت صوبت ولا لا صوبت ولا لا صوبت صوبت أصحابتي قالوا وردك دقا صوبت صوبت فيديو نشر جري وردك دقا صوبيري هلا صوبتو يشر جري يشر جري ولا الله يهرو يشر جري هري دق دق وقت بدلنا ما يسمى دق دق شر جري شر جري ولا الله وردك دقا صوبيري هلا شر جريو شير جري كود يا فرتن كينا كود يا فرتن كابا أشير جريان وور مهمة شير جري ولا لا يشير جري برنامج حب جديد أيام ودو داعي نور دق دقة صوب جري ولا لا يشير جري إنه شير جري كتن قف ما شير جري برنامج شير جري هرينا بره بل بقول جارة بقول جارة بقول جارة ولا الله يعرف مهيم أيام يا صوب يري ونبلابنا هنا بقول جارة ووردك دقويا الله شير جري ولا الله شير جري تضغط كينا وشير جري شير جري شير جري عبد شير جري وردك دقان النهاية وحياب الله صابر وحياب الله ما أننا أولا مساعدم بالله هي سيابي لوضعي شنقف بها ده بقولك شنقف بحيا شنقف بها بقولك جار نيو شير جريا وان بلابان انا وحويان اد بان اقو حمهي وحان اد اقو حمهي هادا وحي سو قاريا دير دابي خاتك تلفونك دير دابي وحا ايمك الليغا سو شاقيا مقال دي دير دابي اني ديب مر لباد داقالك لوغا سو عسبونا دين او ديح مريا سومالي دي اي اورما دي دير دابا ماي فانتين والا الله يو وحا جرا داقال دي قلبتا كوح قومية دي أورما ويرر سوقة دا ليري دير دبا سو ويرر تاي سومالي دي نويسكا عابسي با ليري مركا دقالة دي با مر لباتك سو عصبونا دي دقال با ويرر دقالة دي بغا سو عصبونا دي دير دبا وو دحايا قومية دي أورما دا ايه سومالي دي سالة شاكي حد دبا وحويان وحان آدو قحوما هاي او لأي حقي جنة يا او لأي شاكي لابا بقول او دنلير سومالي Somalida ah laba boqol oo tiro ka kooban oo dhalinyarta Soomaalida hadda inay dawladda federaalku ay xireen ay xabsi ku jiraan waa la qabtay laba boqol oo dhalinyarta Soomaalida xidhxidhan saacadaan ila hadlayo dagaalana way ka dhaceen magaalada Dirdhaba barnaamijka share gareya waxyaalo badan ba halka ka arkayna waxa halka ka arkayna mar alle marka Dirdhaba shir lagu qabanayaa leedaho inay xiriinkan soo noqonayo amba oromaha haato amba orma wax isku niman orma ku soo daba dhumaan orma isku soo ekisinaya haate dagaalada waqtiyada haadana haadahan dirdhaba ka dhacay weeyaan waa dad Soomaali diida waa dad Soomaali diida waa Soomaali naciib waxa la diidan yahay shirarka dirdhaba lagu qabanayo ka dhacaya laga soo horjeeda arrinkaasi waa maragmadoon maanta dagaalka dirdhaba ka dhacay wuxuu xaqiijinayaa arintaas u cadeynaya walaalayaal share gareeyay barnaamijka share gareeyay xagan baaq baan uga soo diraya dadka i daawanaya waxaan rabaa inaan baaq u diro dhalinyarta dirdhabe joogta khadka telefoonka inkastoo khadka waa internetku shaqeynayo waxaan ka faa'iideysanayaa baaq halkan uga soo diraya dhalinyarta Soomaalida ee dirdhabe joogta iyo kuwa magaalooyinka dirdhabe agagaarkiisa joogan baaq in halkan uga soo diraa rabaa ii share garay barnaamijka share garay walaal share garay bismillaah waxaan aad uga xumahay
oo la qaadan karin oo qofka bini'aadamka aqligiisa iyo damiirkiisuba diidaya 200 oo dhalinyar Soomaaliya in la qaado dad la soo weeraray waliba oo weerar cad lagu soo qaaday in loo xirxiro 200 oo dhalinyar Soomaaliya hadda xiran waxa kale oo in ogeysiinaya dhalinyartii Soomaalidu inay cabeen nimankii Oromo dadkii weerarka soo qaaday magaca Oromo sheegay imi ka magaca Oromo lagu toosinayo Oromo ahayd ay dadku soo daba dhumanayba ahayd ayba waa la cabay maxay dawladdu ku abaal guday askartii xaggaas joogayna Soomaalidii 200 oo Soomaaliya hadda la xirxiro markii la iska dhabay ee la kala cabay ee la afufay la buufiyay baa la xirxiraya hadaba waxa xaggan baa uga soo jeedinaya had indigo si fiican baad imaqleysaa mar maran dhalinyarta dirdhaba joogta dhalinyarta dirdhaba joogta iyo dhalinyarta dirdhaba agagaarkayga jooga Soomaalida beesha Ciise iyo Soomaaliba wixii dirdhaba agagaarkooga joogow walaalahayo si degdeg ah caawa 200 ee qoys ee dhalinyarta 200 ee Soomaaliya la xirxiray reerahoogi maatidii baa ku hadhay dumarkii iyo ubadkii yaryaraba ku hadhay innigayna ilaalisiin baa loo baahan yahay dadka haadan agagaarka dirdhaba magaalooyinka agagaarka dirdhaba joogow gala dirdhaba saa socotiin dirdhaba caawa ku hoyda dadka u gurmada reeraha 200 ee dhalinyarta la xirxiray reerahoogi waa in la ilaaliyo loo baahan yahay way ga baaq way ga talo xaqiiqa ka wala hadalo reer dirdhabe waxaan codsanayaa reer dirdhabe dhalinyarta reer dirdhabe khadka telefoonka inay ku dalbadaan raafoor waa wax in soo gaaro dalbada 200 qoys baa 200 dhalinyaro Soomaaliya xirxiran 200 dhalinyarta Soomaalida xirxirna qoysaskoogii dumarkii maatidii iyo dumarkii caawa in loo soo daato waa qorshaha yaalla kulliiba reerahaas in la badbaadiyo laho ayaa la rabaa reerahaas in loo hoydo oo haddaba ayna la hadlay dirdhabe ha lagu qulqulo hal la galo hal la gaaro 200 qoys dadka la xirxiray dhalinyarta ka kooban dadkoogii maatidii iyo dumarkii ay ka tageen caawa kulliiba waa loo weydaarnaya wixii Soomaaliya ay maqlaya ee agagaarka dirdhaba galow caawa dirdhaba ku hoyo si buuqana ha u gelin magaalada si caddaana oo lini fahmayo oo nina xirxirayana ha u gelin nin iyo labo laba labo iyo mid mid ha loo galo magaalada dirdhaba caawa ammaankeyga ha la sugo 200 dhalinyaro la xidhay qoysaskii ay ka soo jeedeen ammaankooga waa inay reer dirdhaba ee Soomaaliya dirdhaba waa inay sugaan arrinka waa codsi hadday maqlayaan 200 dhalinyar Soomaaliya nimcaas waxay tiri 200 kuwa bay leedahay 200 maxay bay tiri leedahay 200 dhalinyar Soomaaliya ayaa xirxiran ay dawladdu xirxidhay ha waxaanan codsanayaa dawladda magaalooyinka agagaarka dirdhabe Soomaalidu deganeeyday 200 dhalinyarta waa Soomaali hal la gurmado magaalada dirdhaba caawa ha lagu hoydo hana la ilaaliyaa kulay 200 qoys oo maatidii iyo dumarkii iyo caawa in loo soo daato la rabaa kulliiba waa gacan kala weeyaan dirdhabe mar alle marka shir lagu qabanay waxa weerarka keenay waxa dagaalka soo culinaya waa dad shirka iyo mideynta iyo isku duubnida Soomaalida ka soo horjeeda kolkaas arrinka waa nu guudgay waan ku urgeli doonaa waa laga daba tagi waxaas waa la heli ee waxa weeyaan 200 Soomaalida la xirxiray maatidii iyo dumarkii ee guryahaas joogay in la ilaaliyo loo baahay annagu haddaan beesha ciisanayna way nila hadlay walaalahayo amar hadii la qaadanayo dadka magaalo dirdhabe agagaarkiga deganow magaalada caawa ha lagu hoydo hal la ilaaliyo maatida iyo ubadka la ilaaliyo 200 Soomaaliya la xirxiray oo la qaaday hal la ilaaliyo hal la ilaaliyo hal la ilaaliyo fadlan taasaas ayaga codsiya waana in soo qabanaya xiyaalaan dhici kareen waxaan imika si cad noogu muuqata dadkani inay yihiin dad dadka Soomaalida ka soo horjeeda aad baan u faahsanahay asalaamu calaykum waa ku maqlaa waan ka xumahay kolka horeba barnaamijka inay ka qayb qaadatay gabadhaas uma soo geli mar maleen gacantaa ka soo khaldantay wayna iska jartay waxaan rabaa reer dirdhaba hadday maqlayaan dadkii dirdhaba jooga vitationka soo dirtaan waxa meesha ka dhacay dhibaatadu xaggee ka timid xog baan u baahanahay walaalayo xog baan u baahanahay reer dirdhaba hadday maqlayaan hanoo waramaan asalaamu calaykum asalaamu calaykum calaykum asalaam inaadir hadal waa ku salaamay xasan oo in badan barnaamijyadaada waan la socday waa kaa qaaday naadir waan kaa qaaday dagaal baa socda dirdhabe magaalada dirdhabe 200 dhalinyaro Soomaaliya xirxiran oromadii baana weerar soo qaaday la leeyahay
oromo ahayda iyo dad ku soo daba dhumanayaba ahayda wax xoga oo halka aad ka haysa ma jirtaa inaad walaal horta xog rasmiya kama hayo, xog rasmiya kama hayo, laakiin horta dagaalada way soo nuqnuqdeen. Haddaan xasan oo si qoto dheer uga hadlo, ma waxaa laga hadal fiiriyey yaa iskugu wacan, ma Soomaali ayaa iskugu wacan mise waxaa iskugu mise weerar cadbana lagu soo qaaday? Horta haddii aan laydhaahon magaalada Dadhaba waxba ka dhacay oo reer hebel iyo reer heber baa ka dambeeyay, haddaan isleenahay mise haddaan leenahay Soomaali baa lagu soo weeraray xasanow? Soomaali baa la soo weeraray horta, dhalinyarta xidhxidhan 200 xidhxidhan waa Soomaali, 200 Soomaaliya yaa la xidhxidho hadda jeelka ku jirta ee dowladda xidhxidhan. Waxaan hadda Facebook badana aan kala soconaa waayadanba ilaa gobolka City iyo magaalada Dadhababa, laba qabiilo Soomaali iyo Ciise gurguraafta ku caan baxay magaaladaas hey. Oo leh kuna degan oo si walaaltinimo si xeera ku wada degan hey. Marka haddii ay labadii wada deganaa midba uu mid kale tuhunsan yahay, sidee cadow la iskaga celin kara? Haddii reerkan lagu soo duulo uu leeyahay hebel baa oromo ii soo raacay, haddii reerkan lagu duulona hebel baa oromo ii soo raacay, sidee la iskaga celin kara cadow? Way sheeg waxa weeye inaad erbaasho halkaas ma taagna, iminka Soomaali oo dhan baa lasoo weeraray, dhalinyarta xidhxidhanna waa Soomaali, dadka soo weerartamayna waxaa laleeyay waa beeshii oromaa laleeyahay. Inkastoo warar xaqiiqa weli hadda waa oromaa la ii sheegayaa, amba oromaha ahaato amba dad oromaa kusoo dhex dhumanayaba ha ahaatee, waxaan ogsoonahay inuu shir Dirdhabe, Dirdhabe inuu shir ka dhici doono, shir lagu qabanayo Dirdhabe. Doorkii horena markii shirkii Dirdhabe hore la qabtay unba dagaalkaasi dhacay oo beesha oromaa weerar soo qaaday. Marka dadkan waa dad Soomaali diin aniga ee tahay, adigu maxaa leedahay 200 oo dhalinyaro Soomaa? Walaalo si cad bay Soomaali u maagan tahay, walaalo beesha oromaa si cad bay Soomaali u maagan tahay, laakiin beesha oromo si cad ha laiskaga celiyo. Inta Soomaali iyo dad degan iyo hebel baa ka dambeeyay gurgura, ka dambeeyay Ciise, ka dambeeyay inta la daaciisay gurgura, waa mid laba uma yaqaani anigu, dadka laba u yaqaana, dadka laba u yaqaanay waa kala saaraan. Cadow iskuma labadaa qabiil, laakiin cadow waxa ku ah waa oromo. Waxa na laayay ee na dhammaynaya ee tirtirtaanka raba inta keen diray bu awalba ee oromo qaybsi soo gashay magaalada Dirdhaba, dadka iska lahaa waa la ogaa sababta oromo ku soo gashay ee ugla qaybsanaysa waxay tahay ka wada dagaal ku heshiin waaye xasanow. Dhadhaxaad baa oromo looga dhigay, maantana markii arkay labadiina inay weli isku sii jeedaan, waxaa la rabaa in gacantooda laga qaado. Waa war cad, qabiil Soomaaliyeedoo haysta ma ahan, laakiin si cad bay oromo waddanka u qaaday. Ilaa tan iyo maalinkii hore waan hadlayna wariyada magaalada Dadhab, aan u fiirsano haddaad u fiirsa aanu barbaarta maalin maan taageerno. Sababta aan taageeri waayo waxay tahay in ay annakii oo uga dhoweyno magaalada Dadhab wada degan inaan wada kacno ahayd bay dulmididii dad daarood oo marka kaleba si kale isku urursanayay raaceen. Ma fahmi waxaa la yidhi walaalkaaba kuu horeeya, walaalkaan baa kula halgamaya, shisheeya kulama halgamaya. Maanta waxa ka dhacayana waana ku fiirsan Jibriil aan fiitaa soo soo dira Jibriil, Jibriil aan kusoo qabta gacanta soo fiiqnaad adoo war xog sugan haya hadal, inaad hadal aan ku maqlaya Jibriil Xasan adaan kula hadlaya inaad ila hadal. Soomaali ha ka baxaan maalinta waxa ka baxaan cadowgu waa orome. Oromo ha iska ceshaan hadday rag yihiin, oromo ha iska ceshaan hadday rag yihiin. Beelaha direed ee madaxweyne beesha madaxweyne ee degta magaalada Dirdhaba iyo beesha Ciise waxaan la gacantaas qabsadaan. Maanta tala taagantahay Soomaalinimo dirnimo has ku qabsadaan, daaroodba waa kaa ku heshiinaya, isma laynayo. Maxay isku laynayaan iyaku? Maxay isku haystaan? War wixii hore waa u dul qaadan kara weyne, waxa maanta taagan guriga aanunbaa iska leh xasanow, guriga aanunbaa iska leh, Dirdhabana aanunbaa leh. Cid igu sheegan kartaa ma lahan, laakiin hadday kasii fofogaato maanta oro xoog bay haysaa, wayna qaadan doontaa haddii lagu heshiin waa. Marka hadday dadkii maqlayaan ay dhaga furan yihiin, qabiil ma taagna, qabiil faantay. Marka wax cadow ah iyo wax cad u soo raacay ma labada cid iska xiga ma lahan, yeena saamiga main saamiga labada qaybsanaya waayaka. Nin ogaadeen intu yimaado gurguro meesha joogana wax qaadi kari maayo, ma ogtahay? Waayo dee kuwana way yaanu guriga gurguru leeyay, gurguran baa leeyay, guriga Ciise leeyay, Ciise leeyay, Ciisena gurgura kama saari karo, gurguran Ciise kama saari karo. Markii uu wada heshiisii walaaltinimo intaa lagu soo saaray, nin kastana uu yaqaanaa liinku ka dego, laakiin ekastara oromaa ku ah
oromadana waxaa siinaya powerka waa anoonan qabiilkani kan oran labada dhinacba waa laga siiyaa power. Hadday labadan isku shidayaan ka kalena oromo soo kaxaysta, hadday labadan isku shidaana ka kale oromo soo kaxaysta, laakiin xaqu xaqay tagaysaa, dhulkana dadkii lahaabaa leh. Oromo qabiil soomaali oo raacsan ma lahan, oromo iyadaa isku keendiraysa, iyadaa rabta inaan qabiil qabiil isku raamsano, iyadu way heshiisay, laakiin waxaa la rabaa soomaali in ay qabiil qabiil isku raamsato. Af soomaaligii bay yaqaanaan, facebookii bay nagula jiraan, hala joojiyo qabiil qabiilka. Anaku hoosaan isku xisaabsan, ugtiyaan leenahay, garaadiyaan leenahay, dad aqlila baan nahay, weligay life ma soo gelin, laakiin wallahi dhiig ayuu kacay xasan. Marka dadka anaku ugaasiyaan leenahay, xeer baan leenahay, xeerka ha loo soo maro dhuka, hala daayo facebookka waxa lagu qorayo ee laysku haysto. Aad baan ku salaamay labada beelooda Nadir iyo beesha Ciisaan u diraya ee dhuka leh, dhukaa ku heshiiyaan gobolkan ayakaa wada leh, magaaladan ayakaa wada leh, ma fahantay? Gobolkan ayakaa wada qaybsado wada dega, magaaladan ayakaa wada qaybsado wada dega. Galabta labada boqol ee la xirxiray waa dhalinyaro wada Soomaaliya gurguriya Ciisiye maxay bafitaale looma eegin, laba boqol oo qof baa xidhan, waa soomaalinimo ay ku xidhan yihiin. Dhalinyartii orome ee dadkii orome soo weerartamayna waa la cabay, anaa kuu sheegaya inay soomaalidii cabtay, ay iska caabisay, iska celisay. Kolkaaba laba boqol oo orome, laba boqol oo soomaaliya xidhan yihiin hadda. Haddana waxaa halkan uga jeedinayaa dadka agagaarka dirdhaba degan, magaalooyinka dirdhaba degan ee soomaalida, waxaan leeyahay caawa ha lagu hoydo, ha lagu hoydo magaalada dirdhaba. Labadaa boqol ee dhalinyaro soomaaliya la qaaday, labadaa boqol ee dhalinyaro soomaalida la qaaday inaadeer, waxa weeyaan laba boqol oo waxay ka tegeen kolleyga, maati baa jirta, dumar baa jira, qoysas bay kasoo jeedeen, maatiyo dumar leh, maatidiiyo dumarkiin caawa loo weydaarsaa la rabaa inaadeer, ha la gaaro, ha la gaaro. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, gacmo wada jir ayaa wax ku qabtaan. Haddii ay midoobi waayaan nin kasta, kuwan marka la soo dhaweeyo kuwa kalena waa loo imanaya. Qof hadday wada jir ku dhaqaaqi waayaan, cid kale usoo gurmanaysa ma lahan, dadka degaan u sheegayaa, cid kale idin soo socoto ma laha, haddaad idinku iska celin weydaan cadowga, cid kale soomaali kale, cid kale sugin, haddaad labadiinu iska celin weydaan, marka reer lasoo dhameeyo, reerka kalena waa la dhameyn, ha lagu talagalo. Oroma hadday gurgure usoo kaxaysata Ciise, Ciise markay dhamayso gurgure ku joosanaysa, gurgurena hadda wuxuu oran doonaa maalintii sicii madow, maalintii sicii cadaad dhintay baan dhatay. Hadii oroma Ciise usoo kaxaysata gurgurena, waxaana u taagnaa marka ay gurguri iyo hebel ishaystaan, Ciise loo soo kaxaysta, marka oromiya ay madarta Ciise ishaystaan, gurgura loo soo kaxaystaa, waa warcad, waa la isku dilayaa labada, ee laba colaado ka dhexaysa ma laha, gurguri Ciise wax ka dhexeeyo colaada ma laha, aan wada cunahayn iyo wada xeer, laakiin colaada markasta oromaa mid ma raacsana. Ay inaadir, aad baan kuu salaamay, dad baan xog baan doonaynaa, waan dhaadhici qolada hoosaan soo qaadi, aad baan kuu salaamay inaadir. Ayo walaalo, wixii dirdhaba hadda ku sugan amba amba xog fiican hayow adiga lagu baahan yahay in lagu soo qabto, gacanta soo taag muumin, gacantaad soo taagtay, maxaa ku heleheed? Alcagdheeriya waan ku soo qaadanayo. Asalaamu calaykum. Waa fiican inaad toos baad barnaamijka ugu jirtaa. Haddada aan kula hadlay dagaalaha ka socda magaalada Dirdhabe, oromadii iyo waxay haysata soomaalidii, laba boqol oo soomaaliya way xidhan yihiin. Arrinkaas xogta wax ma ku ogtahay inaadir? May waxba kama ogin, adun baa arrimahaas noogu wanaagsan oo nooga soo warrama dhankaas. Marka hore waxaa la dhahay dad baa isku diraya, laakiin waad aragtaa maanta, maanta dirraba in maanta dad lagu xirxidho oo dadkii soomaalida ha la wada taageerayo, waxaa ku tusaysaa waxaanay tahay siyaasad ay oromadu socoto, ay wado atay oo dee inagu imika maanta dagaal maba qaadi karo, inagu dowladba ma welihinba soo ma hay
marka arrinta aad baan ugu xumahay. Waana wax dee loo baahan yahay in Soomaalidu isku duubni samayso, iyo maamulka cusub ee iminka meesha ka wax inay maanta uga hadlaan oo arrimaha xaliyaan. Inkastoo maqlay baarlamaanka ka shiray wax noocaas oo waa laga heshiinaya wax noocaas lalahaa, laakiin haddana uma eko. Waana kulli waa un dagaalada xuduudada ka socda bay meel walbana ka socdaan. Ciidan baan iminka sheegin mooye sidii hore bay u socdaan. Ujeedada 200 ee Soomaaliya lagu xirxiray iminka ay dowladdu xabsi ugu taxaabtay qabatay, ma may qurux badan tahay arrinkaas? Caawa 200 guriso looma soo daadanayo, nimankii hore mama soo daadan doonaan. Dadkaas waxa weeye kumaad iyo barakicin baa lagu wadaa. Dee kolay Soomaalidu baa meel walbana ku dhiban, war walba waa mataqaana. Waad ogeyd caruurtii yaryarada lagu gubay ee Jabuuti ka yimid, afarta ahaa ee dagaalka ka horreeyay ku dhintay. Marka arrimahan haddii aan maaragtay Soomaalidu meel uga soo wada jeedsanin oo dowladda Jabuuti iyo Soomaali meel walbay ku nooshahay baa ayna cadaad saarin Abiy Axmed, arrintan way sii soconaysaa. Dhibaatadan halkan bay kasii soconaysaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inay Soomaalidu ay maaragtay iyaga laftigoodu ay isku sii jeedaan oo nin walba nin kala dan kalahayn oo meesha lagu cunayo. Sida iminka gabadhu ka dhawaajinaysay iga horreysay, waxay sheegtay in gurguraha iyo maaragtay iyo ciisuhu ay marka ayna xitaa dagaalka ku wada jirin oyna orobada meel ka ahayn. Marka waxyaalahaas ka tusaysa kala daasadkeeda oo maaragtay aynu qaab waxaynu u dhaqanaa maaragtay reerka iyaga iyo reer kalkii kale lasoo cunana kakala baa odhan un walba waxa ay wax ka sheegeen. Marka waxa weeye waa arrinta uma baahnin maanta dagaal qoomiyad 40 milyan aa dagaal nagula jirta ku siyaasadeed weeye. Dadka shacabka oramada waxaa laga yaaba inay dagaalka ku jirin, laakiin waxaa dabada ka riixaya siyaasiyiin aynu ognahay oo madaxweynihii qolada haysa kalalka oromiya haysta laba makarasa fara badan oo siyaasad leh. Waxaad ogtahay magaalada Mooyaale oo ah meel xuduud oo Kenya iyo isku xidha baalkii inay rabaan inay la wareegaan oo waagi hore lacagteeda ay federaalku qaadan jireen. Siyaasadaha dadka Soomaalidu waa inay fahmaan ay oramada wado. Marka meeshaas gobolka hore federaalka Tigrayga heer federaal bay siin jireen lacagta oo canshuurta qaadan jiray. Waayahan dambe marka waxay rabaan kalalka oramada wuxuu rabaa inuu gacanta ku dhigo si ay meeshaan ula wareegaan, halkaana dee talay canshuurta ayuu gacantooda oramada ay usoo gasho. Dibdabana waa sideedii oo kale iyadana ayadan lafteeda waxaa la rabaa in wax walbaba iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga ay oramadu gacanta ku dhigto. Marka waxaan waa dagaal siyaasadeed weeye, haddaan meel looga soo jeesin oo la fahmin waxa ka dambeeyana ee maaragtay Soomaalidu badanaa waynu iska laabkacun baynu u dhawaaqnaa mooye, lakiin mid kala jirta xog kalaan u baahanahay in lay jilciyo aada lay fahansiyo haddii laygu dhaamo. Waxa weeye markii hore waxaan ognahay shir Soomaaliyeed ba magaalada Dirdhaba lagu qabtay, shirkii Soomaaliyeed ee magaalada Dirdhaba lagu qabtay maalintii saddexaad kolku marayo, waxa dhacay qalalaasa jijiyo ka dhacay kadib maalintii saddex isla maalintii afraad ba Dirdhaba weerar baa lagu qabtay oo Soomaali Dirdhaba joogta la soo weeraray. Maanta waxaan iclaaminay shir beesha direed iskugu imanayso Soomaaliya oo Dirdhaba inuu ka dhaca Rajeen, isla caawadiiba weerar baa magaalada lagu qabtay isla galabtada magaalada Dirdhaba. Kolka arrinkaas muxuu kuula muuqdaa inaadar sideed soo aragtaa? Hordaan waxaa la muuqdaa shirkii hore ee kan ka horreeyay wuxuu ahaa shir ay Soomaali soo qaban qaabisay, shir Soomaalidu ay ayada kaga tashareyso. Marka siyaasiyiin baa rabin inay maaragtay dadka Soomaalidu ayagu shiraan oo ayagu wax go'aansadaan. Marka waxaad ku garanaysaa, taasaa laga soo horjeedaa shirkii. Waad garanaysaa wixii ka dhacay maalintii laba maalmood markuu socday. Maalin ka dambeysa dagaal baa lagu soo qaaday dadkii waakalena waa ka caawo in la joojiyo la doonayo, waa weerar cad waxa lagu soo qaaday. Kan anugu maba ogeynba wallaahi, adiga afkaagan bay ii tahay. Marka waxaad arkaysaa siyaasad dagaalkan inuu yahay dagaal siyaasadeed oo la rabo in dadka Soomaalida aan ayagu ayna tashanin oo ayna midoobin ee ayaga layska soo horjeedo. Iminka waad artay madaxweynihii iminka lasoo doortay, waxaad maqlaysaa sida Facebook in lagu bedelayaad moodaysaa xubnaha. Iminka waxaan ogaa, waxaan maqlayay madaxweyne ku-xigeenkii inuu laga dhigay nin reer jigjiga marka hore. Iminka haddana waa laga qaaday baa la leeyahay. Haddana waxun baa saa laysku walaaqaya walaal, oo meeshan waxa weeye dad baa walaaqaya siyaasadda. Marka waa dagaal siyaasadeed dagaalka halkaa ka socda, ma aha dagaal dadka qoomiyadaha u dhexeeya, laakiin waa dagaal nin siyaasi riixayo. Haddaan taa la ogaanin oo meel looga soo jeedsanina waa lagu Soomaalida horta cagtaa la marin meel walbana tabar ma haysano inagu aan isku difaacno. Marka Soomaalidu waa inay taa ogaataa. Aad baan kuu salaamay naadar. Waxaan soo qaadayaa Ciise iyo isaguna soo galay. Ciise Riyoolad gacanta soo taag. Aad baan kuu salaamay naadar. Haywa. maxaa soo biiray bay tiri haddaan soo galay aragsan magaalada Dirdhaba. Sidaa iminka dagaal baa ka socda Soomaaliya oramo u dhexeysa lay sheegayo. Waxaa xidhxidhan 200 oo Soomaaliya la xidhxidhan 200 oo Soomaaliya. Midda kale wixii aan
waxaan iclaaminayaa oon dhextaal ka dhigayaa inaan iclaamiyo oon u sheegayaa dadka maxaa leedahay had idaawo internetka ku jira maxaa leedahay dardhaba agagaarkayga gala waxaan leeyahay caawa magaalada dardhaba waa inaad ku hoyataan 200 soomaaliya xilxidhan 200 qoys maatidii iyo dumarkii guryaha ku jiray caawa qalada in lagu gubaa la doonaya kolleyda wanaag iyo kaleexad nagama dhacayso war ku hoyda magaalada dardhaba ku hoyda 200 guri hala badbaadiyo asalaamu calaykum asalaamu calaykum inaadar asalaam waraxmatullahi wabarakaatu maxamed jaarso si fiican ugu soo dhawo barnaamijka hadal si fiican baa ula socdaa barnaamijka si wanaagsan ku hadal inaadar ka hadal horta walaalkay qaali anigu horta nin jaarso ah oo oroma ayaan ahay xog fiicanna ka haya dhinaca oromada oo wax walba la socda ayaan ahay marka waxaan ku sheegayaa walaalkay qaali oroma ahaan anigo magaca oromaana ku hadlaya waxa weeye colaad oromo iyo ciise u dhaxaysa jirto walaal kowde oromo colaad idiin haysa oo maanta ciise ku duulaysa ama ciise dhulka qaadanaysa ama ciise haddadana adila hadlaysa magaalada dardhabe dagaal baa ka socda qalalaasaa ka taagan 200 soomaaliya xidhan inaad niyow anigu kaama jirin codkaaguna gogoaya maxamed jaarso hadday maqlaysid maadaamaad oran beesha orama ka soo jeedid inaan war ku kala dhareegnaan rabaa maxamed waan ku soo qaaday mar kalean kaa dabay midda khadkaagaana fiicnayn walaalahay halay dulqaato waan ka daba tegay waan soo qaaday maadaama beesha orama ka soo jeedo bal ninkaas waxa uu noo haya iyo hadalka uu nagu qancin karo may maqlaysa inaadar may maqlaysa si fiican baan ku maqlay hadal hadal hay maan hadla hadal walaalkay qaali waxa weeyaan horta colaad ciise iyo oromo ka dhexaysa oo gaara ma jirto oromo doonaysa inay ciise dhulka qaadato marka waxa weeyaan meeshan waxaa ka khadkaaga xunin adeer ayaa ka dambeeya oo qorshe u gaara wata qorshahaasina wuxuu ku socdaa beesha ciise ayaa lagu wadaa barbaarta city ayaa looga dan leeyahay sidii magaranaysaa barbaarta city iyo beesha ciise siyaasadooda looga hortegi lahaa aynu waxba u qabsan lahayn ayaa la doonayaa marka nimanka siyaasadan wata doonaya inay barbaarta city kala daadiyaan oo isku diraan oromo iyo ciise waa nimanka ogaadeen kaa weeyaan iyaga ayaa doonaya inuu shirkan una qabsoomi may maqashaa inaadar iyaga ayaa doonaya marka inuu ciise una waxba una hirgelinin una soomaalina iskugu keeni karin maxaan ku raayay beelaha somaalio dhanna una iskugu keeni karin oo magaraansaa uu kala daato oo waxba ay u suurtogeli waayaan dadka doonaya kale maaha iyaga ayaa magaca soomaali ku soo dhuumanaya oo iyagoo ciise iska dhigaya oormada waxyeelo u geysanaya marka waxaan meesha looga baahan yahay inagu weligeen baan daris ahayn oon wada deganayn oon wada noolayn oon isdhex mari jirnay oo mid aan ahayn wax colaada iyo wax macalxumaa iyo wax aargoosashaa oon isku leenahayna ma jirto waxa weeyaan in laga hortago sidii magaraansaaya nimankaas ogaadeen ayna uga faa'iidaysanin ay magaraansaayay iyagu ayna fursad ayna u helin oo ta magaraansaaya barbaarta city oon taageersannahay annagu oo magaraansaaya shirkii hore ay ku qabseen dirdhaban aan ku taageersanayn kan iminkana aan ku taageersannahay aan weliba ku taageersannahay in ay bedelaan mustafa cagjar iyo wuxuu wato dhanba
وأنا كسوة ده الجيدنا ما دوني نانو أوغادين كقاد أوغادين صار ما دوني نو وحاولين إنادر أقول الله إنادر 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 أولك خير ده حكالي إنك سلوح الله أولك حربا ودبر دورة كده واجسي waxa tiri dagaalkaas nimanka ogaadeen ba sabab iyo ujeedo kale anigu haddana aan kula hadlayo xog sugan ba la iga soo diray magaalada Dardhaba waxa kala fadhba la iga soo hadlaya talafa kala iga soo hadlayo waxa uu sheegayaa niman qorama ah iyo Soomaali inay dagaal dhex marsan yahay in galabtii waliba weerarka ay soo qaaday beesha oromo ay soo weerartay Soomaalida Dardhaba joogtay Soomaalida Dardhaba joogtay kii la soo weerarayna Soomaalidu iska caadin inay samaysay imankii horay weerarka soo qaaday in la cabay korkaasna dawladdu soo dhaxdashay oo 200 Soomaaliyeed dawladdu xil xidhay dhaxdashay oo arrintaas sidaa sideed ugu tilmaami kartaa beesha ogaadeen inay ka soo qaato tilmaami kartaa beesha ogaadeen hadda ka soo dhex kara marka inaad waxa ku soo gali karaan beesha ogaadeen oo waliba si dhab ah u soo gali karaan iyagoo magaran saay mustaqbalka kulka sanad wata kol ba kol bay soo galeen aad raaliyo hadal inaad hadal may gadaale tirda way deganaayeen moogtay wayna iman karaan si dhab ah ku iman karaan maxan ku raayay haraagi abdiilay ayaa buuxa maxan ku raayay waad ogeyd shirki hore in ay magaalada Caaysha ay weerar ku qaadeen si ay magaran saay shirkan ay u baashirkii hore u baafiyaan oo u suurtagali weeday oo magaran saay aakhirkii ku dhamaaday in Cabdiile la xiro shirkiina uu hirgalay tanna waxa weeyaan maadaama maanta la qabanayo shir lagu mideynayo beelaha Soomaale ee dir oo ku mideynayo ugaas rabo ku dhisi rabo kol bani kan iman ka qaaday maadaama magaran saay be ugaaska sharafta leh ee beesha Ciise maadaama uu ku baaqay shir mideysan oo maxan ku raay beelaha Soomaalo dhan ah maadaama uu ugu yeeray inaad aragto ka dhex galo inaad aragto sababta ay soo saaray sababta ay soo saaray waxa weeye hadalka aan damay galay walaal kool baar tan iyo igu soo noqonaya koolal badan hal kool kaliya ma hayo raak raali ahow waxii dewaan is leenjirig waligeen baa leenjirnay dagaal waxa weeyaan dhul ahaaneed isku dhac yar waligeen bay jirtay waana ka heshiin jirnay imikana waan ka heshiin karnaa maaha in garansa aan sii bonboonino oo aan ka dhigno wax weyn oo laga heshiin karayn inaan ka dhigno maaha waan ka heshiin karnaa wayna dhamaan annaga waxa naga go'an idinka socodo aan kula hadlo mabo in garansa arrimaha aad leedihiin iyo danaha aad leedihiin idinka laadmo inta la ku teen mas'uuliyo in aad annaga nagu mas'uulsan ma doonayaa anigu ta oromada halkeedu uu dhib yar yahay oo xiise war inaad hadal kool ku ka maray oromada aanay soo weerartay oromo soo weerartay baa ku leh walaal dadkayga waa idinka qabsanayna waa la idinka qaban dowlad baa jirta odayaal dhaqameed baa jira waxa weeyaan waa la qaban karaa dowladdu waa dowlad oromaha
dawladdu curada u joogso u joogso dawladdu curada u joogso u joogso laba boqol oo soomaali hadda xidhaysay tahay laba boqol oo soomaali dawladda ku xidhan xidhaysay tahay laba boqol oo soomaali dawladda cadaaladda ka talinaysa waa dawladdee golka inaad iraan kula qaado labada boqol ee wiil ee la qabtay waa la sii deyn karaa, xalna waa laga gaari karaa. Marka waxa weeyaan dowladdii Oromiya ee Lamaa Magarsa oo madaxweynaha ka ahaa ayaa jooga, dowladdaasaa jirta oo ma garanaysaa xalku uu dhib yar yahay. Taayadu ma sii foga, taayadu ma sii foga, xalkuna uu dhib yar yahay. Waana isfahmaynaa, weligeenna waan isfahmi jirnay, weligeenna waan isdagaali jirnay, waan heshiin jirnay. Marka iminka in aad annaga nagu mashquushaan looma baahna, looma baahna. Annagu maxaan kula Soomaali galbeed waan taageersanahay, gaar ahaan waxaan kool baa soo galay beelaha ayaan taageersanahay walaal, ma garatay ka orma ahaan waan taageersanahay, hiil iyo hoo waan idinla gara taaganahay. Marka in lasu dirdiro iyo in laiska keen hor keeno annagu marnaba diyaar uma nihin. Dhibkan yara dhacayna waan ka heshiinaynaa. Waxa weeye inamadana waa laidiin sii deyn, odayaashuna way isku tegayaan, wayna heshiin karaan labada dhin. Caadadanu ahayd weligeenba aan garansa wax ku dhamaysan jirnay, sidiin baan ku dhamaysanaynaa. Inadeero, haddaba hadalkaan qaato, waxaan ku rabaa ereyo xitaa qaarkood ay qalday yihiin baad isticmaalaysaa. Ereyada ay qaarkood qalday yihiin waxaa ka mid a inaad annaga nagu mashquushaan maaha baad leedahay. Waxa weeye aniguna waxaan kuleeyahay sidii nin weyn baan kuula hadlayaa. Oroma weerar igu soo qaaday magaaladii Dirdhabana soo weerartaa kule nin weerar soo qaaday ilama aha in lagu mashquulsan yahay. Waa kow iyada xaggaas ii dhig. Midda labaad een doonaya inaan kuu sheego waxa weeye rabo inaan ku dhaaho ninka leedhaha Johar inay oroma leedahay. Ma waxaad marka war aad oo aniga igala idha inaad wax kaaga qaato war Soomaali iga raallaada codkayga igu soo noqonaya waa sida ahaan waan sir sugaya ma waxaad soo siideyn caawa markay oromadu labadii boqol ee qoys ee dhallinyarta laga xidhay dumarkii iyo maatiyo ay gubtay soo kala qowraado geeriyuhala bal halkeen adigaaga nin jaarso walaalkay qaali horta nebiga ku salaynaado. Allahuma sallam salaam wa barak alayh. Allahuma sallam salaam wa barak alayh. Waxa weeye inagu dad islaama oo isfahma oo isaf garanaya oo isku dhaqana ayaan nahay. Waxa weeye xuduud ina kala xidhaysa ama dhul noo kala xidhxidhan ma jiro. Weligeen baanu maxaan kuraa isku dhul aan ahayn. Anigu shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay ninka Ciise inuu nin walaalkaya u yahay oo isku hooyo iyo isku aabba aan nahay ayaan aaminsanahay. Marka waxa weeyaan dadka doonaya inay Oromo iyo maxaan kuraa kala fogeeyaan Soomaalida asliga ah ee dalka loogu yimid, dadka doonaya inay kala fogeeyaan waa dadka aan iyagu dhulka u dhalanin ee soo galeytiga ee doonta ku yimiday. Marka waxa weeyaan weerar Oromo haddii ay idinku soo qaaday horta waa gardaro walaal, runta Ilaahay baa jecel, waa gardaro. In ay idinku oo maxba aan u geysanin weerar idinku soo qaado Oromo maaha, way gardar yihiin, wayna qaldan yihiin walaalahay. Wayba dhacday, haddii dhacdana xal sidii loo samayn lahaa waa in laga shaqeeyaa. Odayaal baa jooga, madax baa joogta, siyaasiyiin baa jooga. Waan isfahmaynaa, waan is afgaranaynaa in ma garanaysaa aan isku tagno oon aan dhammaysano si nabada aan ku dhammaysano. Dirdhaba ayaa noo haboon. Anigu ma aaminsanay nin Ciise ah in dirdhaba laga xigo ama caasimada Finfinne in laga xigo.
magaalo kasto orom ay leedahay in nin ciise laga xigo uu laajin ku yahay ama ajnabi ku yahay ma aaminsanaanu nin walaalkay aanu arkaa oo ila leh جوهر محمد كول باني كان إيمانك كقاضي بمحال الشيء كسنانيو وبحي سرع بحي وكقواي انت خلال الله صار نقن ويل باسو قرية هلا باب يدر ورمضو هبا وراني عيسو كلي ورمى اسكرنا بي ورمى يعب سينا ديرو واسنا قرناني ورمو adigu soo raac laakiin adigu daarada orma soo raac bal waxaad qortid baan eegana annin baan gacanta u fiicoon soo qaaday ii yar samra ninkaas intuu soo fuulay shaashada annin baan gacanta u fiiqay haddii lay maqlayo walaalahayow dhalinyarada agagaarka dirdhaba ku nool caawa magaalada dirdhaba ku weyto dhalinyarada agagaarka dirdhaba ku nool magaalada dirdhaba caawa ku yito hadday maqlayaan labada boqol dhalinyaro soomaalida la xidhxidhay reerahoogii maatidii iyo dumarkii inay caawa oramadu qalqasho wax lagu tala galay waan xasanwaa erfoonada yaro saar aynu tijaabinna waxaad moodaa in erfoonadu ay soo celcelinayaan codka ma iminka toos haddeer ninkiiba igu soo celinaya iminka isma codkayga ma soo celineen masoo noqonaya sax sax ma waa caadi hadday iminka caadi yihiin marka aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan akhyaarta daawanaysa halkan ku jirtaba marka koowaad waan ka xumahay shilalkaasoo noqonaya ee qoomiyadaha ka dhex dhacaya dabcan haddii inaadeer meel dagaal ka dhaco ama xasaasiyadi ka dhacdo si ay ku dhamaato ama markiiba ku istaagtaa waxaweye way adag tahay waayo dadkii waxbay kala tabanayaan magaalaa la wada degan yahay dhalinyaraa ay leeyihiin dad aan caqligooda ku filnayn bay leeyihiin labada dhinacba qaladaadku inaadeer wuu dhacaya mar walba marka mar walba waxaynoo muhiima war xalku muxuu ku imanayaa wanaagu muxuu ku imanayaa magaaladii lagu kala guuri maayeen nabad iyo horumar iyo isfaham sidee loo gaadhayaa muhiimaddeennu waa bointigaa inaynu abbaarno mar labaadna waa inaynu ka fekerno yaa ka dambeeya ciladan dadka isku diraysa yaa markii hore abuuray xaggay ka socotaa waxaasoo dhan waa inaynu si ballaadhan ugu fahmi karno haddiise xasanow waxaweyaan inan yar oo caruurigu reer shiido kuwa kalena laayaan dabadeetana aynu dhaahno labada qoomiyadood ha islaayaan oo dagaal dhaco oo khasaare kale yimaado oo ay sii ballaadhato midkeenna dani uguma jirto midkeenna dani uguma jirto dadka deegaanka wada degeni iyagaa isku dana iyagaa isfahmaya iyagaa wax wada leh iyagaa meel wada jooga oo ay nabaduna guul u tahay nabad xumaduna ay guuldarro u tahay marka maadaama ay sidaa tahay oo arrintu ay arrin labadooda saameyn weyn ku le tahay waxa fiican inaynu inagu isku soo dhoweyn walaaltinimo gar iyo gardarraba aynu jidka kala siino oon idhaahno war ha la qaboojiyo arrintaa wanaaggeeda ha lagu shaqeeyo marka laynaga diido waynu arkaynaa eg gacmaha laaban mayno oo marka laynaga diido ee ay xal dambe aynu aragnay inayna istaagaynin waynu arkaynaa laakiin inta ay jaanis leedahay nin dan lihi danta uu leeyahay iyaynaan u fulinin ku wadin ku soconin u hirgelinin waa taan aan ugu aaminsanahay waayo waxyaaba badan markaynu eegno iminka labadii nin inay bartan ku wada doodayay ninkii wuxuu inagu yidhi nin oromaa baan ahay haddana nin jaarsaa baan hadda bal u fiirso waa nin jaarsaa
charso wan cali madaxweyne dira hadda bale adigiina nin ciisa baatay laba ninoo diray bay halkana la iskeekiin hor keenay in dood adageed in dhex marto iyo dagaal midkiinba dhinac ugu dhawaaqo uu yidhaahdo waanu islaynaynaa iyo wartaada naga qabsa iyo warada naga qaldan iyo soomaalida oo kule xagana ka soo qoraysa waxa weye oromo wey ciise w oromo way dindilaysaa ciise way laynaysaa oromo waa sabab aada isku sii kacdaan oo arrinta usii xumaato oo xalkii faraha uga baxo halkii la odhan lahaa war maxaynu isku haynaa horta marka koowaad eg caqli u shaqayn lahaa ayaa waxaa la doonayaa in kana lagu fuuqiyo ciise waa laydin laynayaa kana lagu fuuqiyo soomaali baa dhulkeeda la qaadanaya dabadeetana jeeniskaa la buunbuuniyo oo laynaga dhex faa'idaysto hadda faa'iida ma inoogu jirtaa haddii sidaa la sameeya waynu qaadano bale dadku waa dadkeeni magaaladu waa magaaladeeni khasaaruhu wuxuu ku dhacayaa waa ganacsigeeni khasaaruhu wuxuu ku dhacayaa waa ganacsigeeni magaaladeeni caruurteeni iyo dumarkeeni maxaa xal inoogu jiraa hadaba xal wuxuu inoogu jiraa inaynu heshiino xal wuxuu inoogu jiraa kuwa cilada wada ama iyaga ha noqdaan ama inaga ha noqdaan inaynu iska dhex qabanno xal wuxuu inoogu jiraa si wada jira nidaamka oromada iyo soomaalida meesha joogtaaba inay si saxan u abaarto war yaa qaldan oo qaladka leh yaa nabaddu ka degi la adahay yaa rabshadda soo celcelinaya dabadeetana si dhaba wax looga qabto haddaynu san idhaaha xukuumaddu waa xukuumaddii oromada dadkuna waa oromo rabshaddana oromaa nagu soo wadaa inkasta oo ayba dhici karto xitaa inay sidaasi jirto haddana waxaa fiican dowladda inaynu u aragno dowladdeenii aynaan u arag dowlad oroma leedahay federaalka inaynu u aragno federaalkii waxaweye inay wada maamulayay oo aynu cabashadeenna nidhaahno federaaley dima oromada kula socotaan sidanaa jirti wax cad aynu tusno sidanaa jirto anagu caddayntan iyo caddayntanaanu haynaa ma oromada la socotaan maalintaa waxba laga qaban waayo absolutely waynu qaadanaynaa waddo kale wey kale waynu u mari karnaa laakiin iyada oo ayna taasi jirin haddaynu sheekadii ogaadeenku jigjiga ka sameeyey ee ahayd oromaa nagu soo duushay ciidamadii federaalka ahaa oromaa nagu soo duushay ee soomaaliya inoo soo gurmada ee sheekada hala buunbuuniyo aynu filinkoodii oo kale qaadanno waxay noqonaysaa in awrkii ay kacsanayeen ee ahaa dir iyo oromaha layska horgeeyo aynu madaxa isla galno oo adigoo dira oo ciise ah iyo inan jaarso ahoo waxa weeyaan isaguna dira halkaa layskaga hor keeno oo midna la yidhahdo waa oromo midna la yidhahdo waa soomaali dafa abeesa iyaga laysku jibiyay adiga laysuka jibiyo sida imikaba u wada doodaysa marka anigu taan ka digaya waa taa taan diidaya waa de ciisow kool baa soo galay hadalka inaad yar marhan qaato kowdi saxiixada daraatoola waxaa dhacay dagaal baa dhex maray beesha oromo iyo beesha ciise iyadoo marka oromo soo weerartamayso ciise iyo aan u eegeyn maxaa la idhahaye soomaalida kale weerar cad baa dhex maray anigu waxaan ka qayb qaatay oo ilaahay ii fadhiisiyey ninka reerkiisii islaantiisii iyo afar ubaduu dhalay ay meel ku gubeen ayaan tacsidiisii fadhiyey isagana saa isku garab fadhiisanay mawliidkiisiina aan kasoo qayb qaatay waa tacsi tacsiwaxaweye tii ay taasi taallabaan anigu soo fadhiistay social media waxaan iclaamiyey inaad dagaalkaasi xalloo dagaalka inaad xal loo doon doono bay iclaamiyey dadka waxaan u sheegay waxaan dadka u sheegay war halkay sartu ka qurunsan tahay in la helaan u sheegay waxaan dadka u sheegay horta inaan nabad lagu dadaalaan u sheegay kow waxaan ammaan u qaaday waan ku maqlayaa codkaa waxaad boodaa in markay inu yar hoos u dhacay in yar hoos buu dhacay hadu caadi kuteeradii baan iska saaree kow waxaan damaanad u qaaday erfoonadii baan saaray erfoona u taqaanaa kow waxaan damaanad u qaaday oromadii jamhuuriyadda jabuuti joogteen afar la saarin waxaasoo dhanna ciisow waa maxaa la dhahaa wanaag iyo nabad ka talin bay ahayd shir baan ku jiray danaha soomaaliyeed aan ku goobayay danta ciisena ay kow ka ahayd shirkii aan danaha soomaaliyeed ku goobayay danta ciisena kow ay ka ahayd baa layga qalalaaseeyey waa layga carqaladeeyey shirkii baa layga baabiyey kumaan joogsanoo ma odhan dadkani halbowle ay kuu joogsadeen ma odhanay arrinkii nabad iyo walaalnimaan ku doondoonay wixii dowladdu iga xidhxidhana way iga xidhxidhay waxay samaysayna dowladdaasi way samaysay
arrinkii isaga waan isku duubduubnay oo halkaasaan dhignay. Waxa soo noqday maanta xaalad xun baa inaadir ku jiraa, ciise xaalad xun buu marayaa, weeraro dad maays haysanaa. Waxa kale oo kuu sheegaya maanta waxaan iclaamiyey shir dir ay u dhantahay inaan dir dhaba ka qabso. Maanta waqtiga maanta oon shir dir ah ay dir u dhantahay inaan dir dhaba ka qabso aan iclaamiyey, weerar cad bay ugu soo qaadeen beeshii oromo sidii lifeka markaan ka baxay taraafadii soo galay ay u sheegayaan. Markay weerarkii ugu soo qaadeen, dhallinyaradii soomaaliyeed way difaaceen, nimankii oromana waa la cabbay, dhegtana waxaa loo daraa la dhiiga. Markaas waxaa dhacay dowladdani meesha joogta federaalku waa dowlada salkeyga oromo uu kasoo jeedo. Xaqiiqa markaan ka hadalo, siday ku dhigaysaa 200 oo soomaaliya inay dowladdu mar quraata inta ururiso ay xidhxidho kii oo dad 100 la xidhin iyo nimankaasi qoys idil naga ololiyeen, kii oo maanta 200 oo guri loo faaruqiyey oo 200 oo maati iyo dumara caawa cid ilaalinaysa ay jirin ilaahay mooye, halkaas waxaad ka garataa. Oon anigu ka diidanahay waxa weeyaan dowladdu inay gacanta u fududaysay, gacanna u fiiqday beesha oromo, ayna leedahay 200 guri caawa soo guba. Arrinka u horeeya ee qaatay may garan, waan ku siin ciise, waan ku siin doonaa kuwata. Arrinka labaad ee isaguna waxa weeyaan argagax geliyey waxa weeyaan si cad loo diidan yahay ay beesha oromo si cad uga soo horjeedo inuu ciise ismaamulo uu quwad yeeshana waa la diidan yahay. Shirkii hore halkaa ku qabtayna weerar kuwii qabsaday, maantoo shir labaad iclaamiyeena sidii si leeg baa laysoo weeraray, waa ciise diidka labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan ninka Johar Maxamed la yidhaaho waa nin oromadu si fiican ay u dhegaysato, danta oromadana uu ka shaqeeyaa, beenna uu ku maamulaa. Unbaa sheegayaanu waxa uu soo qaatay qariirad been turjumaysa, been bay ka turjumaysaa qariiraddaas, waa dhul uu soo jeexday. Dhulkaas waxaa ku jira magaalada Dirdhaba inay oromo leedahay. Dirdhaba oromada ayuu siiyo dhukii oromadu ku daray, qariiraddiina dhulka oromada lagu darayna xaggan bay taallaa. Markaas nimankaasi waa niman si cad inay dhulka u goostaan doonaya, waxba hadalkiina laysku qarin. Aniguna waxaan hadda iclaaminayaa waxa weeye, amba dowladdu ha ka daba tagto, amba nabad ha la iclaamiyo, amba wixii kale ha la doodoona ciisow, laakiin caawa horta 200 oo dhallinyaro oo soomaaliya weliba anigu beeshayda ciisaan ku kalsoonahay, nimanka kale ogaadeen iyo soomaalida kale Dirdhaba naguna nool waxay jigjiga markay ka dhacday nimankii ka yaacay bay ahaayeen iyagu ee wadanada kale u qaxay. Laakiin Dirdhaba ka dhacday ciise, kii baalaagarka joogay baa soo galo ciise badbaadiyo dhulka. Beesha ciise ee agagaarka Dirdhaba ku nool waxaan ka codsanaya inay saacaawa Dirdhaba horta kusoo hoyaan, 200 oo qoysna la ilaaliyo lana badbaadiyo. xasano inaad aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Waa iska colaad sokeeyaan oran karaa colaadiinani, waxa weeyaan colaad sokeeyana ma fiicna xaqiiqatan. Tacadiyada iyo dhibtaa dhacayn aanan lahayn waxa weeyaan way saxnaayeen ama wadooyin saxan bay ku dhaceen. Haddana waxaan leeyahay waxa weeyaan wixii qalad ahee dhacay way dhaceen oo reeri, waxaynu ka hoos joognaa sharciga dalka aynu hoos joogno. Waxaana fiican inaynu u marno wadooyinka sharciga waxa weeyaan aynu isku difaaci karno, de inagoo isku difaacayna tii gacantaba adna aad sheegtay iminka in inaba aynaan gacmaha laabanaynin oo ciise aanu gacmaha ka laabanaynin waxa weeyaan waxaa deegaankiisa ku dhacaya. Haddana laba xaafadood oo Hargeysa ka mid ah caruurta waa isku laysaa, markay isku laayaana dowladda soo dhex gasho waa la xirxiraa. Laba Jabuuti ka midana ciyaalku waa isku laayaan, markay isku laayaana dowladda soo dhex gasho waa la xidhxidhaa, xalkoodana waa la helaa. Maanta arrintan horta waxay ka bilaabantay arrin siyaasadeed, waynu ognahay xasan oo markaynu xaqiiqda dhabtaad abaarayno, hore dagaaluma jiri jirin, Dirdhabana intaasoo qarni baa wada deganaydeen. Waa sheeke Cabdi Iley iyo gruubkiisii ay sameeyeen oo ay doonayeen inay Soomaalida iyo oromada isku dhuftaan, jeenis ay ka faa'iideysteen oo qurux badanna uu noqdo. Waa markaynu runta abaarayno halka ay ciladu ka timi kow ee ay kasoo bilaabantay, waxa weeyaan halkaas ay ahayd. Mar labaadka dadkani waa dad damiir leh, marka ay tacadiyo ku dhacaan qolo walba waxay jeceshahay sidaa aynu u gubanayno qolo waliba inay u gubato. Ciise uu gubanayaa markay wax ku dhacaan isagoo oo jecel inuu daacad ka ahaa arrinta, inuu dhammeeyo, inuu waxa weeyaan wanaag ku dhameeyo,
marku arka inaan loo dhig loo dhigaynin waxa weyn wuu gubanaya wayna keenaysaa in laga diirnaxo oo laga xumaado oo dagaalku sii qareereedo hadduu doono sidoo kale dhinaca oromada iyaga laftigoodu waxaa laga yaabaa in isqalad fahan waayo siyaasad baa idin dhex gashay siyaasadda idin dhex gashay waxay ahayd halaysku dhufto waa laga faa'iidaystay oo jaaniska waxa weeyaan wuu suuro galay iyaguna waxaa laga yaabaa inay sidiinan oo kale u fikirayaan u leeyihiin war kuwani waxa weeyaan idinkay damaaci idinku yihiin weerara idinkay idinku soo wadaan dhulkiinii bay sheeganayaan bal adeeg iminka waxaynu haynaa oo aad ii sheegaysaa in maxamed jawaahir uu sameeyey ninkaasi qariirad qariirada uu oromada tusay oo ku yidhi dhulkan aynu leenahay waxaa laga yaabaa waxaan inay tahay siyaasad la dejiyey waayo aniga qariirad samayn kara maanta intaan koobi soo qaado ku sawiri kara dhulka dabeetana odhan kara dhulkan annagaa leh reerka iyaga asliyan lahaan jiray sidaayo sidaasay ahayd dabadeetana waxaan ku shaacin karaa meel walba iyo websayd walba haddaba waa been abuur waxaa siyaasad baan ka leeyahay dad inaan madaxa isu geliye ah dad inaan isku dhufta ah waxaa la helayaa markaa qaar badan oo ku dooday hadhow yidhahda qariiradu waa sax ciise riyoole siduu sheegay weeyaan annagaa lahayn qaar badan oo yidhahda baa la helaya dadku isku wada maan maaha isku wada maskaxna maaha laakiin muhiimaddu waxa weeye xasanow waxaan bilaabmay inuuma fiicna iyagana uma fiicna dagaal nina kuma helo faa'iido ee sidee buu ku istaagi karaa bay muhiimaddu tahay ninka maanta dab ee xasanow weerartay war mablaadhiig baa tahay war dhulkaagii baa la wadaa xasanow waxaan ku leeyahay ninka kule maanta walaalo waan ku maqlayaa may maqlaysaa adugu may maqlaysaa xasanow ii socodkaaga ma maqlay naadir may maqlaysaa hadda ciise may maqlaysaa ha anugu waan ku maqlayaa si wacan hadal iminkay marka xasanow muhiimadeedu waxa weeye naadeer colaad ninanadani uguma jirto war haddii cadow shisheeya aynu la dagaalamayno iyo haddaynu mid sokeeya la dagaalamaynaba nafteenoo baxda iyo naf kale oo aynu dilno ninna dani uguma jirto iyagana sidaasi lamida dani uguma jirto waxaynu se u baahannahay colaadan weynu ogeyn waxay ku bilaabantay iyo ujeeddadeedaba waxaynu ognahay oo oromo lala hor fadhiisan karaa oo ciise iyo oromoba ay ka wada hadli karaan dadka deegaankaasi leeyihiin wax garad bay leeyihiin waxay ka wada hadli karaan war waxaan dhibta ee xaggiina nooga imanaysa ma naga qaban kartaa adeeg iyadoo aan dowladba la gaarinba dadka deegaanka iyo xaafaduhu ay ka wada hadli karaan war waxaan haddii aydaan naga qabanaynin dee nooca deeyo sharcigaynu isla tegaynaaye ciidamadaas alayna kala amraye ama dowladaasi ninkii aan dadkiisa beritoola qabsanayno dee iminkaba saxiix inaad adigu ka dambayso fidmadan iyo baasha meeshan ka soo socoto dabadeetana wax cadoo lagu kala baxo oo qoladii hadhow weerar soo qaadaa qaadato eedeeday noqonaysa haddaynu se nidhaahno waxa weye oromo maantana waynu soo weerartay inana aynu weerar ku kakino colaadii unbaynu sii buunbuuninay waynu sii weynaynay inaad er marka aniga hadafkaygu maaha oromo difaac mana ahaa ciise duudsi balse waxa weeye waxaan ogahay in dad kale shiidaalinayaan iminka qaar bartan ku jira oo meelaha inaga caayo waxaynaba haddana hadda doonaya inay bartan adiga kaa yidhaahdaan ciisow dagaalama miydaan dhiig lahayn oo shaxay ahay ka orday ahaalahaa soomaaliya ee oromaana laystay ayaan ogahay inay doonayaan inay inagu guureen oo inagiiyo oromo fidmayna dhex dhigaan hadhowna inagu soo qoslaan intay halkaa fadhiistaan yidhahdaan haa waa kuwaase ee eega daawada marka waxaan ku leeyahay isha doqonta yaynaan isu sii daynin dadkeenna haddaynu difaacanaynana xiniyaheenna ku jirtaa innagaa difaacayna innagaa u dhimanayna waxa weeye haddaynu nabad qaadanayna raganimaynu ku qaadanaynaa marnaba jiljileec iyo waxa weeyaan nin la diro iyo dad inagu bahaleeyo oo yidhahda waxa weeye sidaayo sidaayo sidaas sameeya waxaynu u aragnaa waxa weeye waa dantii ay lahaayeen iyo nidaamkoodii ay wax ku doonayeen inaan ciise may maqlaysaa naadir xasanow markaa inaadir waxaan kusoo gebagebaynayaa qaal baa kool igu soo gelaye waxaan kusoo gebagebaynayaa xasanow war innaga danteenna waxay ku jirtaa horumar iyo nabad iyo dadkeenna si aynu barwaaqo ugu noolaysan inamadeenna khasaaruhu soo gaaday waynu ka xunnahay waynu difaacaynaa dhalinyaradeenna waxaan leenahay isdifaac isdifaaca baynu leenahay laakiin adyadooda odhan mayno adeeg adyadooda odhan mayno waxaan leenahay waxa weeyaan ciisow hadalka mar han kuu dhigay inaadeer aniga kula hadlaya aniga kula hadlaya shalay fikir baan aaminsanaa
ما أنت سفكر كفكر كدوم بالغاية عباين عن قاطو حضر عن كل هاللي شال الفكر بنا مسنا فكر كان مسنا وحويان أرمضة عن فرط قلنا اللي راهو يسومالي ده وريبة درتا إلى يسكويهين كشتك صح صح الصومالي حتى الصومالية كريبين وحن أنجو أمسنا أرما إنا تهدد ولا له هنا وأننا جن حكتا مركل الله عم حارض يدد كاكله هذا شلي هدي وحد عار هنجو أرما الراعي أرما هو الدفاعي أرما حق يجاني الدوني مر الله مرك أن مغلو كعذون أرما دي بق كعذون كسم يسيتوبية وبرنامج سمينسا أنا كيو رش جريني أنا وحنو شير قرين الظلم وحالها كوان باكو حيقا حقوق انا هكاران به وحوية الشيء عناقا ايو ارمان ندحمري داقال كي ارماني عناقا ندحمري اينا دي روحي عن كفلي وادوك تهي نبدي عن كشقين وادوك وحوية ارمان عاو كومت باقي وير برين كومت باقي دي ارمان الا وير عاوان كومت باقي اينا ارمان وير عاو ارنك ايو ميبسنا كومت باقي وحوية لابدا بقول قويس labada boqol ee dhalinyara ee la xirxiray Soomaaliyeed ee waxaan leeyahay laba boqol oo kale dhalinyari haga sha magaalada Dardabe oo maatidii iyo dumarkii dadka qoysaska ay galayeen ilaan qoys qof kasto dhalinyaro la xirba soo reer buu ka soo baxay reeriga caa waxa la ilaaliyo koow waxa ka xanaaqay dawladda labada boqol oo qof qaaday waad garanaysaa nimankan oromo niman wax iska celiyana maaha waxna iska ma dhamaan waxna iska ma dhamaan cid ay helaan nooma turaano qoyska ay helaan sidii walaaliyan wad garan aa waa 200 qoys inay cid la ku helayaan bay la tahay baaq aan dirayna waxa weyn 200 ee qoys in la ilaaliyo oo dad badan oo beeshii ciise kasoo jeedo guriyaha waa guriyihiin ilaalsada haday guriga tahay dadka la xirxiray iyo haday qoloyi kale tahay baa aanu beeshii ciisan uga caawo inay ilaalo u noqdaan ay dadka caawo badbaadiyaan amaan kooga suraan iyana halkan uga diraya waa baaq weyn ee maqlayaan arrinkan way falayaan waana ku kalsoonahay waa ku halka labaad waxa weeyaan ee nimankan oromo intay Johar Maxamed degaysanayaan Johar Maxamed darad u fiicnaa ee waxyaalo badan oo iyaga ka maqnaana uu keenay wax badan oo laga haystana uu soo riday haddii Johar Maxamed wuxuu socdaa qaybti baadalkii ee dowladka qareerad ba ku jeexan dariiq baad socotaa dariiqa ku socda wuxuu ku eegayaa meel dariiqii uu socday waxay ku xeer markaan eegno wuxuu ku ekaa inay dalka iyo waxa kumaan iyaga ugu majoritarsan iyaga ugu badan inay dalka rajul wasaaraha uu ka noqdaan madaxweynana ka noqdaan dadka maamulka la wareegaan arrinkaas aniguna waan ogolaa kumana haysan xaqna weeyd tii maanta markii gaareen waana halkii ugu dambeysay ee arrimuhu ay ku biyashubanayeen uu dhaafay intaa haddii tolaadu madaxa kala baxwa baabilkii wuxuu galay wuxuu garay qariirada inuu galo inuu dhul lahayn sheegto in dad kale ay degreen dhukiina waa soo qaadanayna kibrid baa arrinka u yaqaana waxaan leeyahay meesha oromo dhuk dadka kale ay dhul ka qaadanayna ka qaataane dir dhabe waad ku dhammaanaysiin dhiiginaana ku daadan xabaashi beesh oromadana way noqon arrinkaasaan anigu caawa baaqaya beesha oromo hadday dir dhabe faraha la soo gasho ay jooji weydo walaalnimadii wanaagga eegi weydo ay degdeg heshiis degdeg ay gacmaha u taagi weydo habaashi oromaa lagu tilmaamay habaashi oromada ayaa lagu tilmaamay dirdhabe anu soomaalida kale way hayo dambays arrinkaas aanu baqsan jeedinaya may ganaadiga iskale waxyaalo badan way saddex yeelan inaan hadalka halkaas si marmariyana ma jecel ciise hadal inaad hadalka qaado maya inaad si qurux badan baad dhigto reeriganimay geesinimay leh already no one is la fahanay hadafkiisa jeedada almiim inagu waxaanu leenahay dadkeena waynu gudbaadinayna waynu u dagaalamayna taasi sida aad ugu waadhan yarada u fartay ee aad tiri ee waxa weeyaan dadka hal la ilaaliyo hal la badbaadiyo hana la difaaco waan ku raacsanahay waa raganimo iyo xiniyo ee waxaan si anigu eeg halka aan diidayay waxa weeye ninka danta yar leh ee inagu buunbuuninaya ina la war dagaalamo idinku wax weerara doqonta hadalkeeda inaan qaadan baan diinayaa eeg waxaan doonayaa haddaynu dhimanayno inaynu gaan inaynu gaankeena ku dhimanno hadafkeena ku dhimanno ujeeddo inaga inaga timi ku dhimanno adeeg taasan doonaya waxaan diidayaa in fura laynagu rogo oo laynay farta wax laynoogu sheego oo laynay yiraahdo hebelba sidaa idin lahayd idinku ma adibaati mees ka soo fadhida waa in ku dhaqaaqna hadalkii ay dadka cadawga ee inooga xun oromada iyo kuwa kale iyo tigreega iyo cid walba
ay in hoos dhigayeen kaasaan ka dagaalamaya diiday. Waxaan se ku leeyahay naadeer midna aynu ku biicagno oramo sida aad ugu eedo aaminsanayd inaynu ku shatig isku nahay oo ay dadkeenni yihiin oo ay kuwa yihiin waxaaba jirta inay inooga sii dhow yihiin kushatigaayo waxaa sheegaysa oo dhan. Ninka jaarse iminka kula hadlayay waa nin dira, waa nin cali madaxweyne dira, adiguna waxaa tahay nin dira, waa laba ninoo dira baytiin. Marka ma laba ninoo dira baa nin kale iska horgeynaya u leeyahay kana waa oramo kaasina waa hebel ee labadiinna hubka isu qaato islaay. Cabdilaahi cabdi invitation lay soo dira xaaladda dardhab aan nooga warantiday. Hadal maciise hadal, nin baa sababu jooga halkan ka arkaya. Ha, waxay ka dhigan tahay in inaga la isku keen jabinayo laba lafa geeliyaga la isku jabiyaa bay Soomaalidu tiraahdaan. In inaga la isku keen jabinayo ka dhigan tahay. Marka anigu waxaan leeyahay aanan kaga baxayaa inaad ku soo gabagabeynaya. Qorsho fiican baad wadaa in adeer sida raganimada leh aad u wadana kuwad kuwa ina doonaya inay ina diraanay fidmo kasii baahayaan. Haddaynu dagaalamayno go'aanka weyn inuu ku dagaalamayna ay kooda ku dagaalamayna taa u sheeg. Aad baad u mahadsan tahay inaad. Waxa weyn ciise horta waxaan kuu sheegayaa. Imika dad badan oo kumaakun kudda boqolaal oromo ah ayaa meeshan ku jirtay daawanaysa af Soomaaligana si fiican u taqaana asxaabteedii baa waxa ana garanayaa waxa ha ma xuma baaq inaan caaw halkan uga darnana waan qasbaan ku qasbanay oromo haday doonayso inay darnimo nagula noolaato hadii ay doonayso inuu wanaagna dhaxmaro hadii ay doonayso walaaltinimo iyo heshiis iyo wax wada cun inuu naga dhaxeeyo weerarka hadduu aanan naga deeyso weerarka laakiin ciiso haday ku tala gashay inay oromo dir dhabi iyo balaayiyo qareeradahan u jahar u soo jeexay inay helaan oo ciisad sheegay cid kastoo degan ay ka qaataan annaga aan adeer cad qoyo nagama laalaadinayaan waxay ka helaan waxba inay naga siin arrinkaygu waa arrinka qoyso hadalkana qaado intaan meesha ka bixin wixii gardaar iyo gunaanad barnaamijka soo go almihim taasi ma dhacaysto oromada halka ku tirtay inaa maqlaysa af Soomaaliga garanaysa qaar badan oo aan garanayo way ku jiraan iyagana waliba waxaan jeclaan lahaa inaad kaga hadalsiisto ay sidan oo kale u hadlaan waxa weeye hadalkayga wad maqlaysaan baan u leenahay waanu ku wada soconaa waa hadal afka Soomaaliga ama afka iyaga anaga beesha dira waxa weeyaan in wixii xumaanay aad noola timaadaan aad xumaantiida helaysaan adeega wixii wanaagay aad noola timaadaana aad wanaagyada helaysaan waa labadaa waa laba gacmood oo isdul yaala wanaagna waanu naqaanaa xumaanna waanu naqaanaa marka maanta waxaan idinku baaqaynaa waa wanaaga haddaad wanaaga qaadataan welcome haddii kalena waxay nala tahay malaha idinka laftigiina laydin soo dira idinka laftigiina ayaa laydin soo diray baan u malaynaa marka oromoy idinkana waxaan idin leenahay isqabta oo sidaan anagu wada hadlayno ee aan u wada soconno ee aan wax weeyaan xumaantiina u diidanahay idinkuna taayada u diide ninkay naga dhex faa'iideysanayaana tigreegiisa iskaga noqdo aad baad u mahadsan tahay xasanow aad baan kuu salaamayaa annagoo shalay toolo ciisow nimankaa garab joogsanay oo nidhi nimankaas madaxnimo inay helaan xaq bay u leeyihiin oo ninkii cabdiileeye ee tigreega usoo raacay xitaa xasuuqay ka ridnay oo garab joognay oo la dadaalay oo wax alla wixii barnaamij aan sheergareynayna orama aan u sheergareynayna waxay dir ahaan baan ula hadlaynay waxaan ula hadlaynay dad dulman baan u arkayna maanta markay heerkii gaadheen inay nagu dul kibiraan anagu raalli kama nihin arrinkaas caawaa sheegaynaa berri baan sheegaynaa waxa weeyaan isku kusho tig baan nahay dad walaalaan ahayn walaaltinimadii haddii aad rajo ka qabtaanna way naga dhaxaysaa ahlan wasahlan maana hadday ku tala galeenna asal cabde naga helay waa ku salaamay naadir ciise waa sidaa naadir aad baad umahadsan thanks so much ay naadir asxaabta wixii kale rabay in la soo qaado waa la soo qaaday si xumaan u fadhiyaa baan u malaynayaayo laga yaabaa waa lifekii galabtii aan qabsaday waa muuse amare baa qoran baan u malayn magacaas soo qaaday war waxaan u baahanahay dadkan oromada ee af Soomaaliga garanaya daawanayo aniga oromo ah dhe oo gacanta soo fiiq waan ku soo qaaday gacanta soo fiiq aniga oromo dhe isoo qaad waan ku soo qaadaya yaan la iloobin waxaan u jeedinayaa beesha ciise waxaan leeyahay war dadka agagaarka dirdhaba ku nool magaalooyinka agagaarka dirdhaba ku noolow amba guuro ku gashaya amba lu ku gashaya amba baabuur ku gashayaaba caawa labadaa boqol ee dhalinyaro ee xidxidho reeruhoogiiniga ka mas-uula nimankaas way yaqaaniin waxa waa shaqadooda labadaa boqol iniga caawa nigoogayanu
محمد عمر محمد والله تليها يجيبون أم لينا يردنا على إنترنت ك يقف كل إنه يهيب ما قارنة والسوق هذا ورت النكهة سجع. السلام عليكم. عليكم السلام. ما وربل هذا اللي نادر. واندوا برنامج كان ألف من وجهة مقرت. أي. أنا وضعنا صومالنا رمضان معارض كمان هين مقرت. أي. رمضان وضعت مسلمة وأول عليهن أسيء شيء ورغم ما دام هذا حلقة قفصتي وإنه مقرن يسمى وحي ماشى مقرن يسمى ماجورتي أي مدح كان نقضان ماشى إنه وقاديني مقرت. أي. ومدة واحد مشي يا له صومال بالخلق قايبين يا وح صومالك على قايبين اسمه لوك وقاديني يا وح أنا حكومة يا وح عدوا قاديني كسو جدة. أنت أصلاً قاد لا ما قرأت هذا دو إن هذا روانكو سلام مركورس وانكا قادين هذا مال أقادين يلا رحاب عنا هذا الكيغ مهين من أمي سنيني ضد أقادين اللي رحانا قانا كودي وانكا نين علوس با سوق قلي وريركي نكسو جدا نكاسان سوق هذا وانكو يرد عدعيا اوكي okay. وحانا أمي سنة وحادة دو قورين لايد برنكاسينو كو أرنا يمسا وقت ما نكسيا هذا ما أيان لهم جيدا أيان له أيان له دوح أيان له دوح بيجيله نو أنصر إنناو إن هذا رو نو أنصر بيجيله أيان له دوح وحن جعله أيان له إن الدب هذه برنامج كا سوقل جعنتنا صوفيق هذه كا أيان در ثاني كاسودا دعيه مكا وحويان برنامج كا كبح سوق القاعدة يسوفيق وانك سوق هذا يا الله دوح من سوقي يا يقرر اللي هذا عيان لا يرسوقي يا الله دوح حتى يمغلسيد برنامج ككبح إن هذا قاعدة دي بسوق تاج وانك سوق هذا روح يقول لهم كنوع عنصر بيلي عيان لا وان سوغي يا المادر ريال وان سوغي يا عيان له هداد مغلي سيد كبح برنامج كقعانت دي بسوطة قنادر سوغة هذا هداد نادر انك سوغت السلام عليكم ورحمة ايو ورحمة عليكم ورحمة عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أنا الوانك السلام يا نادر توس بانت برنامج كو جرتا ما يقاضو هذا الكنا بالسيدة أنا الوانك السلام أي وانا دين دقيسان هي عيسر ريالون هذا الكسوة وانا دقيسان هي وانا سيب درها مقالات درها بواحكا السعودة تاريخ لمركا انو كل لابن ديب اير لابن ورمضا ايا الصومالي در دول بادن بيسكو هيستين arintano abdii ilay ka horbay socotay waqti dheer bay jirtay tuulooyin 89 degmo oo la isku haystay ba jiray oo oromo iyo soomaalidu isku haystay qofku markuu hadlayna waxa fiican soomaalinimada inuu hadlo aan dirraba waa magaalo soomaaliyeed lagu mar wada hadlayo laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay ciis riyoola waan dhageysan hayay maalmo dhaweeyo dhan wuxuu lahaa oromo waa dir aan maxuma soomaalina waa soomaali oromana waa oromo jinsiyad aad lahayn qof kuma qaadan karo qofka aad u yiraahdo laakiin aniga isku qolaanahay aruu dhibowma arko oo dadka intii islaamaysaba inay socda aruu qaali baan ka ahay laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxyaalaha localka inaga inoo dhexeeya haddeen soomaalina iyo waxa xaqiiqdu ay tahay way kala duwan tahay soo oromo waxay sheeganaysaa dhul soomaaliyeed ciise riyoole waxaan u malaynayaa arrinta laga soo xawilay hargeysa iyo siyaasadda hargeysa ee wareersan هذا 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 هذا
حوغاد magaalada dirdhaba ma ayna weerarin soomaali ma weerarin doqonta uu sheegahayo ogaadeenka ula jeedana ma ayna weerarin dirdhaba waxaa weeraray oromo waxa ay arrintan ka bilowday bay ka soo gudub oromo waxay ku doonaysaa dirdhaba inay iyadu leedahay jawaab khariirad badankii uu ku jiraa inaad aragtay iyan kale mooyaane aan u khariirada waan arkay inaan siyaasadayno oo dhahno dad baa ka dambeeya jawahar wuxuu ku doodahayaa oroman ay ku doodaysaa dhulka soomaaliyeed ee aynu isku haysanay oo dirdhaba heesaha ay oromadu qaadaysay ee fanaaniintoodu qaadaya xitaa dirdhaba koway ka tahay iyagaa sheeganaya waxyaalaha lookalkaeh innaga inoo dhexeeya soomaali ahaanna iyo waxa dhabta ay tahay iyo danta guud ay naga dhexaysana way kala duwan tahay dirdhaba waa magaalo soomaaliyeed waxayna u baahan tahay soomaalinimo in lagu difaaco ciisaan difaacaynin dir keligii baan difaacaynin haddii dirdhaba laga soo waa jigjiga jigjiga mabda ay leedahaymabda oroma ay leedahay iyo waxa ay raadinayso waxa weeye waa dhul soomaaliyeed khariiradda haddii aynu dib ugu laabanno dhul soomaaliyeed oo badan bay oroma sheeganaysaa arrinta oromada iyo innaga inoo dhexaysa waxa weeye dirna ma difaaci kara dirdhaba soomaali oo midaa difaaci karta hadalka runtiisa barta u jooga waa in loogu tago soomaalini baa lagu difaaci karaa ciise waa qoys ka mida soomaalida gobolka degta hadday jaarse waan maqlahay ninka kula doodahayay jaarse waxay sheegatay oromo qofka bini aadamku haddii uu kusoo weeraro riisanka ku faran waxa weeye naftaada iyo maatidaada iyo ubadkaaga iyo dhulkaaga iyo cirdigaaga inaad difaacdo waa waajib ku saaran wey ciise riyoole wuxuu leeyahay arrintantada dad baa ka shaqeeya dad baa hurinaya yaa hurinaya cabdiilay buu leya cabdiilay hiis injaa allready waa tegay yilaft waxa isuranna waa maxay dadkii soomaaliyeed oo dhulka joogay baa isuran oo isku khasban inay iskaashadaan inay midoobaan inay dantooda difaacaan ilmaada rayaalo waxaan idin leeyahay nin baa waxaa laga sheegay ilaahayow haa iyo maayo isku meel hanagaga yeedhsiinay waa maamaa soomaaliyeed ciise riyoole shalay wuxuu ku doodahayay oromaa nahay oromo waa wuxuu yidhi waa dir waa guud inay inoo soo korodha dad soomaaliyeed inoo soo korodhay ay noqoto waan u baahanay laakiin oromo waxay kuleedahay kuma baarin annaga oromo isku jira nin adiga ku weeranahayo adiga ku diidanna ariga ee qaado oo inaad er gacmaha inaad hoos dhigato maaha riisanka optionka kaleen haysanna waa laba qodob oromo hal kasta way diiday waddo kasta waa lagu dayay dadka soomaaliyeed in ay dagaalka ka dayso waa laga waayo oromo waxay tidhi oromo waddankaadaga qabsanna u yahba baawa soomaali dhulkeeda waa inaa qabsanno bixin hadal baan doona su-aal baan qabaa inaadar inaan ku weydiiyo
أنا قرأت درب لما دح جوجا مقالة جبوتي لران جوجاين هذا الكودي. سفيان. درب بس هذا الجار تلفن كي يجي العك تيجي واحد مني بالشارع كان قاضنا أي واحد كده ما تطول كي يكون ما تلفن بيكون ما تا يحالة الدرب كودي هذا. سفيان. وحوي دتك الدجال كمر كيلو ويتدح مري أرامو يمحل راي بشع يسدح مري وحلاقة قبتال جولي يسقالن أو سوماليا. سفيان. تمني أو سوماليا أرامو. wax oromo oo arinka loo qaaday ma jirtaa leey arinka maxaad ka qabtaadigu maxaa salkeed ka tagay maxaad ka leedahay inaadar way iska cadahay waxa weeye madax raisul wasaaraha wadanka loo doortay wuu og yahay oromo dhibka wada oromo aad ka leenaysa magaalada jigjiga hadda waxa ka socda ma ka waraysa wallahi inaan iska kaalahayna guri walba waxa aagtaagan askari Itoobiyaana waxa la leenaya iyagoo life arka dadka Soomaaliyeed ee meesha soo mara gabdhaha lagu kufsanaya qaalib ka yeyay ku qoslayaan kuwa ciidanka Itoobiya If you have a power, you gotta be strong. Had that power, I said to. Why I'm sent to Oromo in a Yodu Kanada, in a mother like a little Kanawa Oromo. That Kakawa, I didn't know we can. I will not Somali de la Cantera. Oromo, I defy, I said that Koromara. Somali, that they doesn't care. It's to be uncle, can be seen. Yago or no, Marco, in a no Somali, never Arquino. What in Nasidara, so I said Marco Solato. That Kasomali had a word, do not to Kumara. riisanka loo leenahayee iyaga loo xidhay wiilbana waa riisanka way aad baan ku salaamayaa soo dhow aadan hayga bixin ciise riyool aan yar dhaadhiciyan soo qaadi hadalkaagu wax aniga igu socdo midna kuma jirin ciise aad ku socotay ciise uu yar joogaa isagana afkaartiisa aniga naad dusha kala socod barnaamijka nader okay haye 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 nader ciise me عيسى قعدت صوت انا جي اورما سي في عم باسكو نقانا واخ بايسكو ما شيغنا كودا اني انا سومالي نما يغما عيرسن كراني السلام عليكم السلام عيسى تاد ميجا كلمة كوراين هذا ايه ميجا جوابي لكن افريقيا ما مسعود وماندا أمنا قولين با كين هذا أمنا قولين با نكو إن الله الله إينا نوچو ويبو إينا الله قربا صبتا كول باي سوق غلي عيسى دبا كوسو قادي كول حنبا يغو هلي كول با يغا والي عيسى هدا ما قليس غانت سوفيق نادر عيسى غانت سوفيق هدا دي ما قليس اي نادر كول با يسو غلي حسنا هو عادي عيسى لكن هذا الكاغو افلقاده ده نغا يريا اسغنا وان كيد ادغنا وان كاله سي حكم ريسن دو دين هو دادو ها سي ده هذا الكاغو ميك دارن كاغو وان قاسين ادر افلقاده نو ما دلان بول يكون يعني انو قف افلقاده و حس جعل هي ان ان بوينتي دولستو بوينتي ميشو كجيره iyee inanka hadalkiisa sidoo u dhacay kaliya inaan dul istaago dadka tusaan jecel sharaf buu leeyahay waa nin Soomaaliyeed kuma gafeeyo
ma oranayo tuulahablee ayuu ka yimiye caynkan iyo halkaasuu joogaayo ma hiilin karayo iyo midna oran maayo, laakiin muxuu aaminsan yahay baan kuu dul istaagaya. Wuxuu aaminsan yahay haddii colaadi ka dhex dhacdo deegaanadaa Soomaalida iyo oromadu ay isku galeen inaanu isaga soo gaaraynin, deegaankiisa salaynaynin, dan ugu jirtaa jirin, wixii dadkaa ka dhex dhacaya isagu u faa'iido iyo siyaasad uu mustawe ku gaarayo uu aaminsan. Waa dadka aaminsan in dhiigga Soomaalida oo qaata mustawe iyo qiime lagu gaarayo. Waa nimankii jigjiga shalayta ka qaxayay ee ka ordayay ee lahaa oroma waa cadowgeenna, dagaalama, Soomaaliyay gala, Soomaaliyay kaca, haddana laba casho maanta inaan leh oroma maamul bay noo soo samaysay fiican. Oroma waxa weeyaan waa in la maamulka lala shaqeeyo, waa in la taageero. Caqliyadda uu inagu hogaaminaya waa caqliyadda noocaas. Ninkii shalay aabahay uu barayay maryaha sida loo xidho, timirta inaan la karinin, cuntada sida loo samaysto, ayaa maanta wuxuu doonayaa inuu aniga caqligayga ku sugo. War sidaa yeel oo wada ii jeexo igaada marna kaasee cadowgaaga ah, marna kaa nacabkaaga. Waa nacasnimo ayaan odhan karaa. Waan tigay isdultaag inaad ha ka bixin. Message baa iga jarjaraya hadalka hee, waxaad igu tidhi hadalka dul istaag baan umalaynaya. Waan tigay isdultaag ha ka bixin. Hey, almuhim waxaan u jeedaa isagu wuu dadaalay baan u jeedaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa dadaalaa Xaaji Cabaas wuu gaaraa, waanu dhaafaa bay tiraahdaa. Ninkii aan baray anigu wax badan baan ku leeyahay, maanta inuu ii taliyo oo farta iigu fiiqo yada cadowgaagu waa ninkaa, walaalkaana waa ninkaa, waa uu dadaalay, waayo meel hoose buu ka yimi. Waxayse dantiisu maanta tustay inuu farta iigu fiiqo aniga macalin ii noqdo, oo Soomaaliya oo dhan yidhaahda cadowgeennuna wakaa, walaalkeenna wakaa. Haddaba maxaa ka xaqiiqa? Muhiimaddu waa taa. Wuxuu inagu leeyahay dagaaladani way ka horreeyeen Cabdi Ilay, way ka horreeyeen buu inagu leeyahay. Goorma dagaal Cabdi Ilay ka horreeyey oo Soomaaliya oran ay islaysay oo tan oo kale ay ka dhacday ay dhacday? Soomaalida ka maqraatiyo inoo sheegaysa. Iyagaa inagu odhanaya ama dagaal baa jiri jiray ama ma jiri jirin, iyagaa Soomaalida sheegaysa. Okay, Cabdi Ilay siyaasaddu ka lahaa in Jaarso geri dhulka looga qaado adeeg, oo laysku laayo laba reer oo Soomaaliyeed, oo mid oromo lagu sheego, midna la yidhaahdo waxa weeye ha la hubeeyo. Siyaasad cad bay ahayd, dadkoo dhanna way fahansan yihiin. Isaguna tiibu weli ku socdaa oo uu ku taagan yahay oo xaq u arkaayo uu ku difaacaya oo leeyahay dagaalka ha la sii ballaariyo. Inaadeer waa sababtan haddeer u lahaa nimaan kuu furayn yaanu kuu rari. Ninka doonaya inuu adiga iyo deriskaaga isku kiin dilo, isaguna kaa jooga 100 kilomitir in kuu dhow, waxa weeyaan ma wuxuu ku leeyahay anigu waan kuu soo hiilin karayaa buu ku leeyahay. Laakiin inaan gaabar jecleeya ka yimi meel hebleeyo kuuma soo hiilinayo, oo anigu maxaaba nagu yihiin waxaaban leeyahay walaal dagaalka jooji, walaal oo walaalkay waan la dhimanayaayo, waxaan leeyahay dagaalka walaal jooji, aynu nabad qaadanno, aynu nabad ku samayn. Waxaan doonayaa isagana inaan waxba dilin, isagana la dilin. Adeeg adigu sa shiidaa waxaa ku samaynaysaa, waxaad doonaysa in isaguna wax dilo, isagana la dilin. Waa intaan ku kala duwan adeeg. Ciiso hadalka mar aan kaa dhexgalo waan kuu celinaynaa adeer. Waxaan rabaa horta aadan mid kuma raacsaniyo, waxaan ku raacsanayn kelmad buuriyo aadan waxa uu yidhi ayaanle kelmad buuriyo waxa uu yidhi ninka habar jecla ah buu yidhi nacam halkaa jooga ogaadeen baas mudan buu yidhi. Anigoo darnimo eegayn Soomaali waa ii Soomaali oo maanta haddii aad adigu agteyda joogtiyo aad ninka ogaadeen agteyda joogaba Soomaali anigu waa ii wada Soomaali oo kii ii sokeeyo ii soo gurmanaya oo arrinkaas isaga halkaas aaminsan oo bointigaa kuma raacsanin ninka ayaan la kowdhi. Midna waan rabaayo waxaan rabay inaan ku idhaaho isagu ayaalana waxa uu ka dhawaajiyey uu sheegay jigjiga inay oromadii ay imikada si ay tahay dil ka geysanayaan, ay kubsi wadaan, maatidii ay laynayaan, hablihii ay kubsanayaan, oo sidaa imika ay tahay reerka aad sheegaysid ay dagaal bakwaayeen oromadu ay xasuuqayaan oo jigjiga aqal kastaba askari hor taagan yahay lagu daawanayana midaasnu ka dhawaajiyo isagu isu ma bixin oo meel dheer baan joogaa moora taana ayaa lawa ku yar raacsanay moogtahay hadalkana ku noqo maxay ahaydana mayga qaado. Bal hadaba ayaan
xasan oo adigoo intaaba arka wixii nagu yiri jigjigay gumaysi ka wadaan wixii nagu yiri tulooyinkoodii kale wixii ka dhacay baynu arkayn haddana iyagu waxay lahaayeen xaal baanu ka bixinaynaa city weli inta shir jiraayad lagu qabtay siyaasiyiinteeda ama odayaasheed ma yidhaahdeen wixii dhacay maalintii kacdoonku uu jigjiga ka bilaabmay ayaanu ka bixinaynaa weli reer dirnaba ma yidhaahdeen waxaasaanu xaal ka bixinaynaa wixii maalintii dhacay baanu xaal ka bixinaynaa weli ma yidhaahdeen reer dirnaba bal isweydii waxaan ku leeyahay halka uu ninka ayaanle ka yidhi jigjiga iminka ay ka socotaa oo orom ay waxaweye dagaal ka wadaa meel hebleeye kale dagaal ka wadaa deegaanadeeday ka wadaa uu ka yidhi miyaad weli aragtay dadkooda joogo xaal baanu ka bixinaynaa wax xun bay ahayd hadduu taa dadkiisii ku leeyahay adiga muxuu ku leeyahay dagaalka bal isweydii ciise khadkayga maqnaay khadkayga maqnaay kusoo celi maxaa tiri muxuu waan kugu soo celinayaa dhegaysa inaadeer si wacan baliifeen waxaan ku yihi inaadeer waxa dhacay jigjiga maalintii wixii ka dhacay wayn ogeyn kiniisadaa la baheleeyey dad baa la laayey wax kasta waa la sameeyey deegaanadeenna soomaalida iyo intay shir jaraa'id qabteen bay markiiba hadleen oo ilaa maanta waanwaantaasay wadaan oo deegaanadooda waxaa laga leeyahay oromo xaal baanu siinaynaa qoomiyada isleeyey baa la isku diray dadkii waxaa sameeyey nama matelaan soomaali shaarkeeday ceebeeyeen waxay doonayaan inay oromo ku dhaweedeen hadda may fahmaysaa xasanow may maqlaysaa may maqashaa xasanow eegnaade iyagu siyaasadda ay ciyaarayaan iyagoo wax kasta sameeyey oo oromo ay isku dhaceen oo dagaalba waxay qabanayaan waxay leeyihiin oromo waa dadkeeni waa laysku keen diray xaal baanu ka dawladdu waa inay maqdhow ka bixiso waxyaabahaasay kusoo celcelinayaan iyagu hadeeg adigana wuxuu xasan waad imaqlaysaa baan u malaynaya adigana wuxuu ku leeyahay dagaalan oo qori qaado oo sidan yeel oo oromo waa cadowgeenna waynagu soo socotaa haddaba muxuu kuwa jigjiga jooga ugu odhan waayey dagaalama oo qoriga qaato kuwa idinla jooga laaya bal caqligaa isweydii bal odayaashooda shirka jaraa'id qabanayee leh xaal baanu ka bixinaynaa wixii dhacay hadday og yihiin in damacani ku jiro oromo waxay dadkooda ugu odhan waayeen war xaal bixin mayne dagaalama oo iska dhiciya nimanka waxaa inaadeer muhiimaddu tahay xasanow may maqlaysaa inaadeer annako walbay ugu waaleen imika waxay markaa muhiimaddu tahay xasanow war ninkani dan buu leeyahay anigu xaqiiqda dhabta anigu inaadeer xaqiiqda dhabtaa markaan eego filinka ii muuqda waxa weeye odayaasha sawiraya ee li xaal baanu ka bixin oo kaa faa'iideysanayaan oo doonayaan caqalada idindhe weyneeyo inaan idinku isku jabtaan oo isku dhammaataan iyagu si hadday diyaar u yihiin oo cedow u arkaan kuwa la jooga waxay ku sameeyeen xaalka may bixiyeen maantana ma yidhaahdeen nabad baanu ku baaqaynaa adigana kuma yidhaahdeen dagaal xasanow waa maadsantahay hayeenaada khadkayga go'aya ayaanley ayaalo khadkayga go'aya inaadeer hadduu khadku kugu go'o si kale hay qaadin waan kusoo qaadina asalaamu calaykum calaykum asalaam ayaala hadalka intaa qaada waxaa kuu sheegay inaadeer khadkayga yar go'ayaan u malayn haddeeta khadkaa gabagabaygaga yar jira
وقت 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 كل عسل هذا جرا هذا وقت كل نقول جوا وقت كان يجمع هذا الكلام سيدا هذا أذبنك هذا سفي عم بنك هذا مهد علنا يا نقول بتهاي وأنا ذكر كياس سو ما نبغى نكون انتهاي وأنا أوجا هاي أن أنا ذي أوجو ترينين أن هرتا وانك سلام هيا أن مركي أرى توبك باتري لكن عيسى وعور رجع نوينا ندود هنا لكن سيدا وقول دجا هيا ولا دجا هيا language كو استعمال هيا يفرت ووين وآخرها هيو iyadoo kabi taalab uu isoo qoray iyadoo shiinay sabar u qorayay ayaa dhageysta marka aan horta dhageyso qofka bina aadamka ah wuxuu yiri adiga maryaan ku gaday aan waxaan garay baray dharka sida loo xidho anigu xaashaalillaahi sidaas ma aragtay waxa la yiri la falaturin faanka laga ma dhameeyay sida uu hadlay iyo language uu isticmaalay la igu soo korin mar isticmaalayo taas ka tabo wada كابتن بيد هذا الكلام كده بتجي وارد جوجي عيال إيه أذبح كود أنا سنة ما بكت جواب هي بس إذا واحد يوم الله هي بكرس لا قني معها لكن وحر وين درسيو حدي ورجال كان كذا استجد ليه هي أو أمسية استجو إنه وحي هاي بل هي صار يجوا رأي إنه كله بنا أنا تاريخ وعنو له أول جاي على سوماليان عدو دوري بها هذا أما إنجليز هذا ama ingiriisaha hada ma cid kale ahaa hada cadaw Soomaaliyeed inaan la soo dagaalamay anuu waxa history u leeyahay ninki koobada Afrika ee diyaaradu ugu weeraray inaan ahay taal bedelkeeda isaguna muxuu ahaa ingiriisku wax maali jiray ingiriiska baareeran jiray isaga haddan tadana wuxuu leeyahay reer bani Israa'iil baan ahay oo daba socdaa aadana dibiga soo ayaa la dibiga soo noqalka inaan era kuma ogol kuma ogol tubiga ku soo noqo waa ku waa tubiga muhiimka ee tubiga ku soo noqo أبان كاجا قاتي وان يلاين هذا لكن هالقضب باين عن حسن المدن وحلاقي الله هو أرمي الصومالي ها من كان كذو إنه الهستوري قالوا كهين ما نكون شيء قد يجيسو سجال يلا وقتن كدقمة أرمي الصومالي سكو هاي سطو وقت دير بلسكو سو هاي استهدو تاريخ ده أونا هينين أقول كأونا أقول الله هينا وحافي على سياسة أتكه الله يصير أقول كأتكه الله يصير أتقانه dulkan kala hadda daro ay oromada dadka ay ugu laysay ay awaday ka bacdi dulka aad loogu laayay dadka badan gaariga laga tuurayay ogaadeen boo haddii deganaa dadkii la leenay ogaadeen baa wiilba Reey Cabdulloo ahaa history ga hadduu raheen dagaabeena wada leeyeen oromada iyo Soomaalidu meel kasta oo ay deganka wada leeyeen xabad baa ka socota dir dhaba kaliya ma aha marka history ga hadduu aaminsan yahay dir dhaba kaliya ayeen ciise kaliya la weeraraayo dulka Soomaaliyeed oo dhan weeye laakiin hamigoodu waa caasimada target ku waxa weeye horta dir dhaba inay gacantooda gasho هذاك حقيقة دي سو حاله إلى هذاك نين أرنك شيء بام بك شيء قا أنا أريد وحوي أيال أيال سو متقال أيال مين أخورا وأخسر هذاك وحنا كوري تطمر أصدق تمرك شانيو وما يسوما ما يا أورا مدير دريجة قادة تصدع سيتان كور أورا ما أني كدير دريجة قادة تاس سيتاي إني كوسي حنا أورا وأنا مسنش وأنا مسنهاي وأنا مسنهاي أنا وأنا من سنة هيتاوى إنه كوا لكن فكر كوا ده قوشة جاية قف كابنا آدم كانوا عنده الصوت رنا معها إنه عنده استراء واحد يسجى إنسان كذا ترى يعروش واحد كذا ترى يواحد ودوي هنا تقول لنا معها صاحب كان واحد يسجى إنسان كذا ترى دطنا أو قرنا أو صد المليارة دقنت هذا هو هي بقى كترى لكن حقيقة واحد هيتاي قف كي عين قل عريش عروش سكي عين قل واحد إنسان كذا ترى أدو كدلا هي نرى وحياة الكرتر ما ترى مسكين بعطاي waxa waya aan u soo gudbo aan wuxuu yiri xaal baa la sii oromo laba aru kala qaadna deegaanka awriisa waxana waa dawladda Itoobiya iyo maamulkeena aynu leenahay iyo inagu iyo Itoobiya seen u dhil garaynayno oromo hadayada ra'iisul wasaaraha wadanka seen u la dhil garaynayna iyo inaynu diidayna iyo inaynu yeelayna inaga ino taala shacabka reer miyiga ah iyo dadka deegaanka islayn hayana waa wada gooni ah labaduba wuxuu baahayaa mid walba si loo la dhil garayo marka waxa iskaga qasan wuxuu la yahay madaxweyne laga dhigay shalay wuxuu la taagnaa Ciise Riyoole wuxuu lahaa aan dirba ma aadu ma dirba ma waxa tahay hore ma dirma hore ma waa arinta aru aan ku mashquulay weeye Soomaali baa tahay adiguna Soomaali baan ahay wada Soomaali baynu nahay danta inaga dhaxaysana waa Soomaalinimo Soomaalnimadeena difaacana waan ku khasbanahay haddii ay aaminsan uu aaminsan yahay inuu isagu oromo yahay oromo inuu yahay oo aaminsan yahay
ergaan u nahay oromo intuu taga hanaga qafto annagu soomaali baan u nahay adna soomaali baa tahay dadka soomaaliyeed waa isku mid ninka oromo ku doodaya bal intuu oromo u tago ilmaada rayaalow na daaya dhe wuxuu rabaa oo rabaa inuu naga dhaadhiciyo ciise riyoole oo na garasiyo oromo inaanu u sujuudno oonu cagaha dhulka qabsano oo dhaara abeed ishi ishi ee qirta inaan dhaaru rabaa taana rag lagama helo lagama helo adeer ciisow haddaad saa aaminsan tahay adeer intaad u tagta haddaad oromo u tahay naga soo qabo waa ku ducaynaynaa adigoo soomaali ah annagu oromo ma nihi soomaali baan nahay soomaalinimadanadana nina wadaba fadhino diri dhowana waa magaalo soomaaliyeed soomaali waajib ku tahay ciise keliya maaha marka waxaa weye arrinta aan ka hadlayno anugu la fahma cagahaganayo oo waa doqon iyo dhabkisu xidhay iyo waxaasaan barayaa ma dhahay haddii taa lagu yar leexdo iyada lafka keeda qalacaadu marmar bay soo gashaaye io door baan kuu bixiyey waxyaalo badan baadna bedelan jirtay anuu ma sii galahayo gabdhahana ma galahayo door baan kuu bixiyey waxyaalaha sidee kala bedelana waa taqaanay aad baan kuayaal ayaal waktigaana waa ku siiyey waktiga su-aashaa kaga jawaabay si fiican marba hadalka laga furaa ninkana hadalka waa la dhagaystaa mid iyo mar baa loo celiya laba labadaa jeer bay leeyihin isaga labadiisii jeerna waan u celiyey adigana markaagii labaad baan socdaa hadalka si qurux badan inaa kaga baxdid baan rabaa okay hawshu saasay noogu dhammaanaysaa ciise riyoole cafiya musaamax laakiin waxaan ku leeyahay be strong nin soomaali ah oo isku kalsoon oo aan oromo u qayliya nin oon dhihin oromaan ahay noqo adigoo xaafada oo soomaali ah soomaalinimadaada ku kalsoonow magaalada dirna baa soo hadhay qof kasta oo soomaali ah ogaadeen hadduu yahay iyo ciisaa hadduu yahay iyo dirkaad sheegaysaan hadduu yahay iyo daaroodka kaleaad sheegaysaan hadduu yahay iyo waa waajib saaran dadka soomaaliya dhulkooda inay difaacdaan ninkii sheeke sheegahaya iyo ninkii waan isdhiibaynaala isaga u taalla waa waajibna saaran wey aad baan ku salaamayanaa waa mahadsan tahay inaad waqti siiseen waan ku salaamaynaadar aad baan ku salaamay salaam qaali aa nadar asxaabteeda qaaligaa waxaan jeclahay inaan wakti fiican wada qaadanay galabtii life baan ku kulanay ahayd hadda lifekan arrimo xasaasiya war degdego soo biiray buu ahaa aad baan inii jeclahay wakti male haddada ayniga baxo haddii ay waxyaalo kale ay soo biiraan inaan life iskugu soo noqon doono oo kulmi doono wax meesha inoo yaalla aad baan inii salaamaya muddo beerna waan sheekaysanay waxaan halkan ka farayaa ragga beeshii ciise nimanka dirdhab iyo agagaarkiiga galow caawa waxaan isku ognahay inaad magaaladii dirdhaba ku hoyatiin una gurmatiin walaalihiina dirdhaba jooga labada boqol ee soomaalida ee la xidhxidhay maatidii iyo ubadkii inaad difaacdaan caawa oo waaberiga oo soomaalida oo nabada in loo soo waagu baryo arrinkaasaan isku ognahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu in xunba ka baxa saasaan isku ognahay